daawadal kusoo dhawaada sheekadii wakhtiga addoonsiga sheekadan waxaa qoray caadizayn waxaana turjumay sakariyin macalin daawadayaal waxaan idin ogaysiinayaa hadda kadib wixii sheeko ah amaba barnaamij tixaano ah sida taariikhaha iyo kisooyinka waxaan idinsoo gudmin doonaa habeenkai jimcaha inta kalena wixii barnaamij la heli karo fadaaraha qoraxda ayaa isku hareeriyey marka maraaya mid ka mid ah xeebaha afrika kadibna qol ka mid ah qolalkii markabka ayaa waxaa ka soo baxday gabar aad u qurux badan oo u dhalatay waddammada reer yurub waddan ka mid ah timaheedu waa sida shacfaraanka ama midibka dahabiga ah waxayna duulduulayaan hawada indhaheedu waa baluug oo waxaad mooddaa midibka badda oo kale waxay xihin tahay toob caddaan ah jirkeedanu aad ay u qurux badan yaha waana jir soo jiidasha leh ama faakiyaysan jirkeeda qayba ka mid ah ayaa bannaan kadibna gabadhii waxay tagtay markabka qaybtiisa hore waxayna eegaysaa dhan kasta oo badda ka mid ah nyar kadib ayay waxay eegtay dhankii qoraxda kasoo baxaysay ayada oo aad u udogsanaysa hawada macaan ee badda kasoo baxaysa kadibna waxay eegtay fallaaraha qoraxda iyo badda markay isku dhacaan quruxda ka soo baxaysa iyo cajaa'ibta ay leedahay inyar kadib ayaa waxaa u yimid ninkii naaquudaha ahaa ee markabka wuxuuna u sheegay in ay dhowdahay meeshii ay ku degi lahaayeen farxad iyo reenreen ayay dareentay markaase waxay u dhaqaaqday dhankaa iyo markabka qaybtiisa sare iyada oo eegaysa afrika meesha ay kaga degi lahaayeen miyey dhowdahay misu wey fog tahay labadeeda indhood ayay waxay ku aragtay meeshii lagu degi lahaa kadibna waxay u mahad noqday naaquudihii markabka kaa soo xirnaa dharkii lagu yaqaanay naaquudanimada waxa uuna ahaa nin aad u weyn oo timadh aad dheerna leh gerkiisuna uu aad u weyn yahay kadibna gabadhii waxay u dhaqaaqday dhanka iyo xagga dambe ee markabka waxayna aragtay oday weyn oo madow ah oo xagga dambe ee markabka fadhiyo da'diisuna waa odayaasha sagaashanka jira oo lalleemadu dhan kasta ka fuushay waayiil intuu waayil noqdana waayil ahaa wuxuu xiran yahay dhar baaba ah iyo kamiis dhammaad ah suun yar ayaana dhexda ugu xiran jaakad yarna wuu wataa oo baaba ah wuxuuna u fadhiyaa sida rukuubka oo kale ama gerka iyo gundaha ayuu isku haystaa madaxiisuna hoos ayuu u jeedaa kadibna gabadhii intay si yarow degdega u socotay ayay odagii u tagtay markaas wuxuu ku tiri ninka wanaagsanow meeshii aan ku degi lahayn waanu soo gaarinay xoogaa kadibna waannu tegi doonnaa lama hadlin madaxiisana kor uma qaadin ee fikirkiisii ayuu iska sii watay markay aragtay inuu lahadleyn ayay eegtay markaasey waxay dareentay ninku inuu gariiraayo kadibna intay u dhowaatay labadeedii gacmood ee jiljilacsanaa madaxa ka saartay ayay madaxiisii tartiib u soo jeedisay kadibna wuu soo eegay ooyin ayuuba ka wareegay oo af labadii ayuu yeershay kadibna ilin ayuu soo daayey su'aalba waxay kaga bilowday maxaad la ooyeysaa ood la murugaysan tahay waxaan ku leeyahay waddankaagii iyo dhulkaagii ayaad ku dhowdahay maxaad la ooynaysaa ood la murugaysan tahay kadibna gabadhii way istaagtay waxayna aragtay meeshii ay u socdeen in y dhowdahay kadibna hal mar ayay waxay tiri bal eega bal eega meeshii aan <mimitation> u soconnay waanu soo gaarnay oo waxay dareentay farxad iyo reenreyn kale odaygii ayay inta u soo jeesatay waxay ku tiri bal eeg waanu imaannay waddankaagii xeebtiinu qurux badanaa oo ciiddiinu iyo buurihiinnu qurux badanaa oo keymihiinnu qurux badanaa mar kale ayay cirka intau qaylisay waxay iskugu yeertay shaqaalihii markabka oo dhan ayadoo dhehayso waan dhawaanay waan dhawaanay waanu imaanay meeshii aan rabnay gabadhii waxay fiirisay odaygii waxayna aragtay asagoo ilinta iska tiraayo ugu dambayn markabkii wuxuu soo gaaray xeebtii isla markii xeebtii waxaa ku soo aruuray dad madow ahidkast <mimit> ah, wuxuu gacanta ku haystaa seef tira ahaan dad yar ma aha dad badanna maaha kadibna mid ka mid ah naaquudayaashii markabka waday ayaa kor istaagay calan caddaan ahna kor u taagay asagoo labadiisa gacmood raaciyey calankaas oo loola jeeda calankii nabadda markaasuu yidhi halkan waxaana u nimid nabad iyo dalxiis ee dagaal uma soconno gabadhii ayaa markabka ka soo degtay ayado oo la yaaban odaygii iyo qaabka uu dhaqmaayo markaasay ku tiri miyaadan soo degayn adiga oo miyaadan noo idmeyn inaan dadkaaga la noolaano oo aan meeshaan ku noolaanno kadibna gabadhii odaygii ayay wuxuu ku tiri adiga ayaan marti kunahay dadka madmadowna adiga ayaa kutal ah ee nagala hadal in yar kadib ayuu odaygii soo dhaqaaqay markabkii ayuuna ka soo degay asaga oo fiirinaaya ehelkiisii iyo dadkiisii iyo ciiddiisii iyo meeshii uu ka soo arooray kadibna wuxuu bilaabay in uu dhunkado ciiddii wuuna oynayaa kor ayuuna u qaylinayaa ilaa uu ka saameeyey gabadhii oo iyadana ay la oyday labadoodii oo oynaya ayaa waxaa arkay ninkii markabka naaquwdaha ka ahaa asna wuu la ooyey meeshii dhanna baroor iyo ooyin ayaa isqabsatay dadkii meesha ku soo aruuray waxaa ku jiray nin madow ah oo asna oday ah markii uu arkay odaygii markabka ka soo degaaya ee ooyaya ayuu asna gartay ninkan oo ahay nin ay horay isku yaqaaniin markaasuu asna ooyinka wareegay dadkii ayuu ka soo dhex baxay xaggiisa ayuuna soo aaday halkaas markii ay maraysay ayay gabadhii eegtay odayaashii iyo sida ay iskugu soo socdaan markaasay waxay tiri halkaan haddii uu ilaahayna soo gaarsiiyey waa alxamdulilah habeenku kalabar ayuu marayaa meeshun waxay deggan tahay tuulo ku dhex taala kaymaha afrika kayn ka mid ah ciidamadii gumeysiga ee joogay qaaradda afrika ayaa weerar ku soo qaaday tuuladii iyo kayntiiba waxayna kusoo dhowaadeen dadkii meeshii ay degganaayeen ciidamadu waxay xiran yihiin dharkii militariga ee lagu yaqaanay madaxan waxaa u saaran kofid bireedii lagu yaqaanay ciidanka xataa indhahooda looma jeedo waxayna ku hubaysan yihiin hubka nuucyadiisa kala duwan ee soo baxaya mar walba ee cajiibka ah qabiiladii masaakiinta ahaa ee meesha degganaa ayay usoo galeen waxayna ooda kaga qaadeen xabad iyo hubka nucyadiisa kala duwan qofkasta gurigiisa ka soo baxaan madaxa ayay ka tooganayeen guryaha keenta ku yaala waxay ka dhisan yihiin dhagax iyo geedaha waaweyn qoryahooda iyo caleentooda saddex gees ayaana loo dhisay si uusan roobka u soo gelin reer yurub tuuladii waxay kusoo qaadeen weerar aan loo aadayeelin waxayna laayeen dad aan waxba galabsan waxaana la dilayaa dadkii madowga ahaa qofkii ay arkaan inuu waayeel yahay way dilaayeen midka dhallinyarada ahna way garaacaayeen ilaa uu ka sooxo marka uu sooxana silsilada ayay ku xiraayeen dhallinyaradaas waxaa ku jira wiil yar oo la dhaho elano wuxuu jiray labaatan sano waa nin aad u madow timihiisuna ay aad u adag yihiin waana nin timo badan wuxuu xiran yahay oo cowradiisa oo kaliya asturays gurigiisa ayuu dhex jiefaa oo waxa socdo waxba kama oga in yar kadib ayuu ku baraarugay codadka dumarka ee dhawaaqaaya iyo xabadda laba dhaciysa kadibna markiiba wuxuu ku baraarugay in albaabkiisa la garaacaayo horey ayuu intuu booday ayuu si heel haleel ah seef u soo baxsaday dhanka albaabka ayuuna soo aaday asagoo isle cidda albaabka garaacaysa ka for kadibna albaabkii ayaa lagu soo jebshay waa saaxiibkii ibo ninka albaabka soo jebiyey saaxiibkii ibo ayaa isla markiiba ku yihi asagoo argagaxsan saaxib yurubiyaankii way soo laabteen mana noo jaxan jaxayaan raxmadna malaha kadibna elano ayaa aad u qayliyey oo inta gurigiisi dib ugu laabtay seef kala kala soo baxay saaxiibkiisa ibona ku yiri namari inaan dagaalanna ayaa nagu waajiba maanta oo kale elaano markiiba wuxuu isku dayay inuu gurigiisa ka baxo si uu u dagaalamo kadibna saaxiibkii ebow ayaa gacanta qabtay oo ku yihi joog saaxib sidaad moodda maahan arrintii reer yuru markaan seef naguma soo weerarin sida anigoo kalena seef iyo waxaas kuma dagaalamayaan hubka nuucyadiisa kala duwan ayayna ku dagaalamaayaan meel fogna way kaadilaayaan kuuna soo dhowaan maayaan dagaalkaana dagaal loo dhan yahay maaha saaxib inaan caranno oo keliya ان الان اد ايو وعب صدي مركو مقلي هذا كساحيب كيس اونا ياوي كدبنا واي بحصدين او واي عررين وحينا سيالين كوكا لو كميد اه قبيلة دي انتي سي عررين ايو حي ايغان هرير هودا وحينا اركان اولو دا باب ايه او دولكي هالا قيب كميد اه دلن يردي والا باب ايه قيب كلانا وحاق <applause> عان تقول ديجا يروبيان كي او سلسلة ايه لو حير حيري كدبنا الان اد ايو لي اصاقو اد احنا اقصن وحا اونا او عرري دان كاسي اقرقي ساقيب تيسا دنب الا ايه كالاين كاين تماش كتالي سي ايه كاين تاسقودو مالاستان اصاق ايه ساحبكي كدبنا انتي عررين ايه وحاها لين داد كميد ciidamadii ilaalada ee boqorka boqorkuna waa boqor u shaqeeya gumaystaha ilaalayaashii boqorka waxay isku qarinayeen xagga dambe ee geedaha kadibna elana ayaa eegay markaasuu yidhi saaxib waan u tegaynaa waan u sheegaynaa kadibna waxaan ku leenahay aan iska celinno gumaystaha ebo ayaa gacanta qabtay mar labaad oo ku yidhi saaxib ha aadin bo gumaystaha ayuu u shaqeeyaa wuxuuna ku yiri saxib wa u tegayaa waxaan u sheegayaa inaan iska celinno gumaystaha elano ayaa soo orday ibonau ka haray markaasuu u yimid ilaalayaashii boqorka meeshii ay joogeen kadibna asagoo kaylinaha ayuu ku yihi maxaan iskaga celin laanha gumaystaha raba inuu dalkeenna qabsado oo aan uga aamusannahay la taliyihii boqorka ayaa ku yiri waan iska celinaynaa waanan la dagaalamaynaa ee soo dhowow kadibna elano asagoon waxba iska jirin ayuu soo dhowaaday intuu warkii waday ayaa xagga dambe looga yimid markaasaa budweyn madax looga dhuftay elano markaasuu af af dhulku ugu dhacay elnowuxuu soo baraarugay asiga dhan oo daqdaqran hudhika <suodic> socdomeel <suodic> kasta oo jirkiisa kamid ahna ay xanuunayso istaag ayuu maagay markaasu wuxuu arkay inay meel kasta silsilad ugu xiran tahay dhinaciisa ayuu eegay markaasu wuxuu arkay dhallinyaro aad u fara badan inay xirxiran yihiin dhinaca kale ayuu eegay markaasu wuxuu arkay ciidamadii reer yurub oo hubkooda heysta wuu yaabay kadibna murug iyo caro ayaa iskula kulantay wuxuuna la yaaban yahay inuu ku dhacay khiyaana la khiyaano darteed gacanta ciidamada yurub dadka meesha joogay waxaa kamid ahaa dadkii boqorka ilaalinayay waxay ayaguna fadhiyaan meel u dhow ciidamada gumaystaha arrinka layaabka leh ayaa waxay tahay carruur badan iyo naaga badan ayay yurubyanka gacanta ku haayaanmid kamid ah haddii uu isku dayo inuu baxsado xabad ayay madax kaga dhufanayaan halkaas <muchos> ayuuna ku dhimanayaa dadkii waxay xaalado badan intaas ku jiraan waxaa yimid jenaraalkii watay ciidammada gumaystaha waa nin aad u weyn wuxuuna xihan yahay dharkii milatariga wuxuu wataa dalad uu iskaga ilaalinayo qoraxda afrika ee kuleelka badanne kadibna wuu istaagay wuxuuna eegay dadkii isagoo si jeesjees ah u fiirinayo ee kibir ku jiro gadaashiisa waxaa taagan boqorkii afrikaanka ahaa ee gacanta soo geliyay ee lano jenaraalka magaciisa waxaa la yihahdaa alax kadibna jenaraalkii wuxuu yidhi waa meeqo addoommada mid ka mid ah ayaa waxaa ku yidhi waa siddeed boqol oo dhallinyaro ah markaasuu yidhi aad bay u yidri wax ka badan ayaan doonayaa aniga boqorkii meesha jooga ee gumaystaha u shaqaynayay ayaa hadlay asagoo aad u cabsanaayo murug badanna ka muuqata ayuu wuxuu yidhi intii ka hartay waa la dilay intii kalena waxay galeen kaymaha in la raadiyana aad ayay u adag tahay kadibna jenaraalkii alaks ahaa ayaa inta dhowlo caddeeyey asagoo si jees jees ah oo kibir ku jiro ayuu kor u kayliyey wuxuuna yidhi magaciiga waxaa la yidhahdaa alakis markii ugu horreyday ayaan halkan imid waxaana u imaaday arrin yar waana soo laaban doonaa mar walba ayaana halkan iman doonaa meeshaanna kama tegaayo keligay anigoo addoommo badan wata maahee waxaana horay u sii wadan doonaa addoommo badan kadibna dadkii meesha joogay iyo kuwi xirxirnaa iyo dumarkii iyo carruurtii iyo boqorkii gumaystaha u shaqaynaayay markii loo turjumay hadalka uu leeyahay alkis ayay waxay dareemeen cabsi badan iyo argagax kadibna alkis wuxuu usoo dhowaaday dhallinyaradii xirxirneyd ee garbaduubka u xirhnayd silsiladahana ku xirnaayeen markaasuu yidhi yaa doonaayay inuu tago oo ehelkiisa aado oo aan doonayn inuu anigu iraaco ayaga dhan waxay dhaheen ma doonayna inaan adigu ku raacno halkan ayaanna joogaynaa kadib alakis waa xanaaqay markaasuu yidhi qofkii raba inuu joogo wuu joogi karaa dadkii xirxirhnaa mid kastaba midka kale ayuu eegay mid kastana naftiisa ayuu u baqay alagki si jaasjaas ah ayuu wuxuu u yidhi arrinkaas waa arrin wanaagsan ciidamadeedii wa xalkaa ka fura siina daaya ehelkooda ha aadaane dadkii qayb ka mid ah way nexeen oo way murugoodeen wayna argagaxeen هل كقريب كلامنا أي فرحان أو حي مودعين إلا لسيد دين دانا كده من وقت استعج مركي لقى حركها أو يحيى عادين أهل كودي يعرور تودي على كسحو أجد أوسي أرداء أو أصعدة أهل كودي يعرور تودي كده من عين كيسي أيوه حقيري وحن إذا فرح سماه ciidankii hubkoodii kala nuuca ahaa ayay la soo baxeen waxayna jilibka dhulka u dhigteen in ay shiishaan dadka masaakiinta ahaa xabad ayaa oodda lagaga qaaday intaysan gaarin ehelkoodii ayay dhex kuwada baabi'een gebi ahaantoodba kadib alaks intuu xanaaqay oo kor u qayliyay ayuu wuxuu yidhi ninkii diiday inuu anigii raaco halkan ayaan ku dilayaa sidaan ayaana u dambayn doonto dadka oo dhan waxay bilaabeen rajela'aan qof walbana wuxuu bilaabay inuu iska ooyo dadka meesha ku xidhan waxaa ka mid ahaa elaano kadibna alakx wuxuu yidhi ciidamadeydow dadkan wada waxaadna geesaan badda amaba xeebta waxaana halkaas <laughs> yaala dooman iyo maraakiib waxaana dadkan loo qaadi doonaa yurub qofkii diidey inuu idin raaco ha la toogto ka dibna dhallinyaradii waa la wedey si loo geeyey xeebta oo loogu qaado doominkaas loo diyaariyey hareeraha waxaa ka socdo ciidamadii reer yurub waddadana si toosan ayaa loogu wadaa ciidamada dadkan ilaalinaya ee reer yurub waxaa ku dhex jira gabar la yidhaahdo diista ka dibna alkiis <muchas> ayaa u yeedhay gabadhuna waa taliyo ciidan markaasuu ku yidhi taliya diistay aniga halkan ayaan joogayaa kuwaanna waxaa lagu darayaa ciidamadayna reer yurub haddii ay u baahdaan ciidamo kalena ha layii soo weydiiyo si aan ugu soo diro kuwa kale aniga ayaana intaasku kafaalo qaadaya markaasay gabadhiiwaxay ku tihi farriintan waa kaa gudbinayaa waan u sheegi doonaa wax aad fartay iyo in aad tahay nin shaqadiisa gudanaya gabadha diise la yidhaahdo waa gabar ira, wa aad u yar waxayna xidhan tahay dharka ciidanka militariga sidoo kale waxay wadataa hubkii militariga waxay ka mid tahay taliyaasha ugu sarreeya ciidamada yurubiyaanka ee jooga afrika ciidammada yurub ee dagaalka ba'an ku haaya dadka masaakiinta ah ee afrikaanka aad bayna u qurux badan tahay waana gabar caddaan ah jirkeeduna waa caddaan timaheeduna waa timo cadsaan ah indhaheed waa indhabalbuluug ah midabka timaheeduna waa cadsaan waxayna kaloo taqaanaa luuqadda dadkan masaakiinta ee la baabi'inaayo oo wayla hadli taqaanaa sababtoo ah wax badan ayay meesha joogtay oo gumaystaha wakhti badan joogay ayay ka mid tahay kadibna dadkii la rabay in la kaxeeyo waa la waday waxaana la geeyey xeebtii kadibna waa la fayliyey ama safsaf ayaa loo taagay meeshan waxaa yaala laba doon oo waaweyn iyo markab iska yar oo dhexdhexaad ah kadib waxaa hortooda istaagay diista halka xaggooda dambana uu taagan yahay ninka la yidhaahdo jenaraal alakis iyo ciidamadiisii ayaa ku hareeraysan diista ayaana hadashay ayadoo cod xooggan ku hadlaysa markaase waxay ku tihi addoomaha madmadoobow waxaad tegi doontaan oroba waxaad nala geli doontaan dagaalada aanu gelayno ee aan cadowga kala soo hor jeedno kadib qofkii raba inuu yurub joogo ha iska joogo qofkii raba inuu suu laabtana ha iska soo laabto hadalkeedii iyadoo sii wadatay ayay waxay tiri waxaan garanayaa in aad ku dagaalamid taqaanaan waranka iyo seefta laakiin waxaad ogaataan hadda dagaalkii wuu isbeddelay hub baana lagu dagaalamayaa ciidamadeena yurub jooga ayaa idin bari doono sida hubka loo isticmaalo iyo habka loo adeegsado ciidankeedii ayay waxay ku tihi ha la qaado addoomakan oo ha lagu ror doomanka kadibna waxaa la bilaabay in la saaro doomihii iyadoo dadkii doomanka la saaraayay ayaa waxaa yimid boqorkii afrikaanka ahaa ee gumaystaha u shaqaynaayay wuxuuna u tegey alakis markaasuu ku yidhi dadkaani masoo laabanayaan markii aad dantiinna ka soo bogataan alakis ayaa eegay boqorkii isagoo ku jeesjeesaya markaasuu yidhi waaba hadday ka badbaadaan dagaalka yurub ka socdo ilaana wuxuu ku jiray dadkaas la rabo in yurub loo qaado ilaana wuxuu raacay doontii labaad maadaama ay ka buuxsantay doontii hore doomihii oo dadkii la wada saaray rabana inay yurub u dhaqaaqaan ayaa waxaa yimid nin aan dharka ciidanka xirnayn wuxuuna u tegey alakis wuxuuna ku yidhi alakisow dhakhtarkii weynaa ee la oran jiray indholayn wuxuu kuu soo diray salaan wuxuuna kugu leeyahay waxaan helay daawo daawadaasoo lagu daaweynaayo xanuun aad u daran oo aan daawadiisa lahayn waa xanuun aan dawadiisa ogaaday waxaana kaa rabaa addoommo inay idinsoo dirto waxaan u baahanahay dhowr addoon oo aan ku tijaabiyo waa xanuun aad u daran oo aan dawadiisa helay alakx oo ahaa jenaraalkii iskama waalina markiibu wuxuu yidhi daawadu waa shay muhiim ah neeqa addoommo ah ayuu dhakhtarku u baahan yahay markaasaa lagu yidhi toban ayuu u baahan yahay markaasuu yidhi toban toban way badan tahay laakiin shan baanu siinaynaa markaan yurub gaarhno kadibna ninkii tigtoorka ka socday ayaa wuxuu yidhi maya mayamaya yurub ma aha sababtoo ah yurub meesha aad kaga socotaan iyo halka aan anaga uga socno isma lahan markab yar ayaan wadanaa ee shantaynana sii hadda ayaan wadanaynaa markabkaan yar ayaanu ku qaadanaynaa alax ayaa kor u qayliyey markaasuu wuxuu yidhi ninkaas shan addoommo ah ha la siiyo markabkana ha loo saaro kadib markii markabka loo saaray addoommadii ayaa ninkii mas-uulka ka ahaa dhakhtarka wuxuu ku yidhi aad baa u mahadsan tihiin iyo sida aad addoommada noogu soo dhiibteen elano ayaa shantaasna ku jiro waa elano iyo afar kaloo dhallinyaro ah الله نوحو كبت بادي لقالا دي كسو يوروب لكن وحو قعنتو قل الدانا اللي قد دوي دو دوين على أل الأقوى أيهين إلانو يا أفرت دنا يرضى هذا لحر نت يسديد نن أو عدان أه. أي مركب كوضا سارا وحين وجهه يستن دن كأي يروب ساعة بدن كدب أي واحد نوال بكيمي دوفان أد وين دوفان تسع أيلا صعدان رابب فر بدن وحين كوسك تن مركب كدن إن أيلا جديدو نمك يرير يروب أو مركب كقارن ودين قارن أي إلى ليال أهين ويعود وين إن أي شريعة مركب كعليان كدب نوح على معين بدي شنتين أي عدام كأها أه. حال وقسو كين وين شنتاسن حركة لقفر لقونا ده مركب كق أشرعي إلى ليه؟ يا سندبويشنا اللي جدينا. نا مركب كودي ياو حكومي ليه؟ رجح حركها على أو أشرعي وحكي قبته على قدرها. سان أنا جدا أباع بين. كدي من أما وإلان أي حركها على وين استاين كدي من حيقتين. شرعي مركب ك. مدة هي ساس وله حربناين. أويس عدين. دوفانتي إرابكي إلا دوفانتي إرابكي باي حسلاين. كدي من قفل مركب كده يس يقده على قدرعي. وقفل بقى ده يودالنا. إلان أسجدال أي واحد كمل في كراي. وحابة هي استفكر haddii aad yurub gaarto sidee xalkaaga noqon doonaa ayuu ka fikirayaa wuxuu naftiisa kula sheekaysanayaa waan dhiman doonaa dhimashaduna waa jidka keliya ee aan mari doonolaakiin in aan reer yurubka xayawaanka ku ag dhinto waxaa la ii qaatay in aan meel ka fog ku dhinto kadibna saaxiibadii mid ka mid ah ayuu eegay markaasuu wuxuu ku yirhi dhabaasha maya taqaanaa markaasuu yihi maya mid kale ayuu eegay markaasuu wuxuu ku yidhi dhabaasha ma taqaanaa markaasuu aasna yidhi maya ma aqaano halkaas markay maraysay ayaa waxaa istaagay naaqudihii markabka waan ka badbaadnay dabaylihii ha la xiro addoomaha weliba si degdeg ah ha loo xiro oo silsiladaha lagu jebiyo isla markiiba wuu istaagay si degdeg ah ayuuna markabkii iskaga tuuray oo biyaha ayuu isku tuuray isla markiiba naaquudihii markabka ayaa kayliyey oo yidhi war ninka markabka ayuu iska tuuray markiiba rag hubwata ayaa soo baxay waxayna xabad ka daba rideen elanu halkii uu iska tuuray laakiin wax xabad ah ma aysan hadalin afartii kale ayaana loosoo laabtay waana la xirxiray waana la garaacay ilaa iyo yurub laga geynaayay laakiin elanu waa uu ka badbaaday dhibkaas oo dhan الان وحو جوكتي دباشي سي ساعد اد افرابدان دباش ايون اد او يغيني قيبه هيدا كردوان وحو سو غاري حيبتي اي دولكي سي اي ماليه او يغاني امان تود مر الالا مركو حيبت سو غاري ايو جلب جبس او دعي مركا سو توري ما بقو سنة سن او حوم مغلي قردنك اي رساسة يروبيانك اي ردايان كدب نواع عرري او حو اسكو غري كيمهي سي اان لو عرق الان وحو فكر وحونا اللي يابين يهي سيدا لو غعان جلي ربي ان او كاقيب غاة تدقال ده خير يروب كدبنا ايو الدفاعان ودن كود وطن اان اهين ايو قد يدو ده قد يد اان اهين ان ايو دقال امان الصق <applause> إلى هي وحق إن أكبت بعد أرنكاس لكن لكنه حلو بروين ربي داوين عن لاقو نوح أيهين هذا نوحا على إن أي ما الضفان وحرجيه لجفرو كدم كي أودي إن أقصع هل هالكاس مركيه أمره أيه فكر كي كبحه كدمنا وقت تاجي وحن أدقه لنكا كأي قبيلة سيذو وشجع وحدعي طبيعي لذا نشلا كلا على صواع الر كدمنا جريهذي نركهذي ولا بابي إيه markuu <muchosugari> soo gaaray guryihii ayuu wuxuu arkay guri walba inuu hol caayo meel kasta qiiqi baa ka baxaaya dumarkii iyo caruurtii way oynayaan qaar waxay u oynayaan raggooda lalaayay qaarna waxay la oynayaan carruurtoodii oo loo raray dhankaas iyo yurub garan maayaan waxa uu noqon doono arrinkooda ilaana asiga dhan ilmo ayaa ku soo istaagtay wuxuuna la oynayaa jixiimada ku habsatay ehelkiisa iyo qaraabadiisa kadibna wuxuuu bilaabay inuu soo dhex galo qabiiladii isagoo kadhex baarbaaraya saaxiibkiisa ebbo wuxuu arkay ebo oo dhisanaya gurigiisii oo shalay laga dumiyey لا سد نعنو حتى جن هو يدي يا أبيه الله مركو أرك الساحب كيس أو جرجي سد صنايع أيو استاجا كدعي مركاسو أوين كوريري مركيه بأيبو أيه أرك الساحب كيس إيه إنه كسب بعد جا عن تراري رب كده من أنتو صار أرضي أو هبسي أيو كويري إلهي بقوم عصن إن أسب بعد جا إسا كسب بعد بل إيجورهم الله أنا الكل على بناء أيه كويري وان كاجورهم يا أرنك إن شاء الله نقف صدي وح النبع عادي أه مع هين الله أنا أيه استاجا وحرب بلاه إنه كرقيليا تلك يجو دتك من مذوبه أنت الساحب بذا صار تيو محنا قل صوب بنايا waxaa nugula suubinayo mii sheegi kartaan kadibna waxaa hareerihiisa ku soo tubmay dad aad u fara badan oo carruur leh oo odayaal leh oo dumar leh iyo dhallinyaradii shalay dagaal ka badbaadday kadibna dadkii mid ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi elano maxaanu suubinnaa dagaalku waa dagaal aan loo dhammayn ragna waxay ku dagaalamaayaan hubka nuucyadiisa kala duwan ragna seef ayay ku dagaalamaayaan kadib elana ayaa ku jawaabay saaxib dhimashadu waa hal nuuc haddii aan la dagaalanno gubannimo ayaan ku dhimanaynaa haddii aan isku dhibnona gunnimo iyo silac ayaan ku dhimanaynaa labadaa xaal mid weeyaan mid waxaan dhimanaynaa annagoo dhulkeena difaaceenno taasina waxay ka fadli badan tahay in aan dhimanno annagoo no. labadeblo u xiran meel aan dhulkayna ahayn in aan ku dhimanno kadibna hadalkii waxaa qaatay ibbow oo saaxiibkiis ahaa haddii aan istaagno hortooda oo aan la dagaalanno dad badan ayaa naga baabi'i doono laakiin saaxiib mar walba waan kula jiraa elana ayaa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi inaan dagaalanno oo aan dhimanno ayaa ka sharaf badan dulliga iyo dulmiga nagulahaayo iyo sidanna la yeelayo kadibna dadkii qabiilada oo dhan ayaa halmar kayliyey waxayna halmar ku wada kayliyeen waa inoo dagaal waa inoo dagaal habeenkaas elano iyo ebow iyo raggii qabiilka ayaa dab weyn shitay kadibna waay isu wada yimaadeen mid iyaga ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi elanow maxaanu suubinnaa elano ayaa ninkii u jawaabay markaasu wuxuu ku yidhi waxaan suubinno ma aqaano laakiin kow waxaa nagu waajib ah naftayna in aan daahirino

waa sax laakiin tiradayna markii la fiiriyo waan ka badannahay boqorka iyo ilaalayaashiisa ee heshiiska lasoo galay yurubyaanka marka koowaad asagaan ka takhluusaynaa kadibna mid anaga naga mid ah ayaa xukunka qabsanaaya oo aan boqor ka dhiganaynaa kadibna qabaa'ilada nagu dheggan ayaan u sheegaynaa in ay dagaalamaan haddaysan dagaalaminna sida anaga naloo galay ayaa loo geli doonaa arrinkaasna waa arrin waajiba marka hadda aan dhaqaaqno oo aan guryaheyna hagaagsanno kadibna aanu ka fikirno sida aan boqorka iyo ilaalayaashiisa aan uga takhluus lahayn ibbow aabihiisa ayaa wuxuu yidhi fikraddaas ah in la dilo boqorka iyo ilaalayaashiisa yaysan naga kasaarin marnaba yaysan noqon wax dhicisooba waayo haddii dhicisoodo taas waxay noqonaysaa dhibaatadayna elano iyo ebo iyo dhallinyaro kaloo fara badan habeenkii oo dhan halkaas ayay fadhiyeen halkaas ayaynu ku fikiraayeen maxaad qaban doontaan iyo halkeed ka bilaabi doontaanhsadaawxanusocdaandhanka iyo boqorkii gumaystaha raacsiisnaa gurigiisa iyo meesii uu deganaa iyagoo soo indhaindhaynaayo ama soo kormeeraayo ciidamada inta ay yihiin iyo hubabka kala duwan oo ay haystaan dhowr habeen iyo dhowr maalin ayay isaga daba noqdeen maalmo kadibna waxay ogaadeen wakhtiga ugu fiican ee la weerari karo intaas kadib qabiiladii uu elana ka soo jeeday iyo guurtadeedii ayaa waxay ujaanan qaateen dhankaa iyo qabiiladii kale eelajaarka ahaa iyagoo ka codsanaayo in ay boqorka wada ridaan sababtoo ah boqorka ayaga dhan ayuu boqor u yahay kadibna ay kasoo hor jeestaan reer yurub boqor cusubna u doortaan qabiiladii oo dhan waxay isku waafaqeen arrinka waa in boqorka la dilaa boqor cusubna la doortaa reer yrubnalaga soo horjeesta maalin maalmaha ka mid ah ayaa elaan wuxuu fadhiyaa goob lagu wada kulmo oo qabiilada dhan ay ku wada kulmaan hareerihiisana waxaa fadhiya isbaysigii qabiilada kuwaas oo go'aansaday in caawaba laga takaluuso boqorka iyo ilaaladiisa inta uusan boqorka magangelyo weydiisan gumaystaha reer yurub waayo warku hadduu sii dhedheeraado wuxuu ogaan doonaa in la dili rabo kadibna wuxuu magangelya weydiisan doonaa gumaystaha elaana ayaa wuxuu ka waramay qaabkii dagaalka loogeli lahaa iyo shaxdii uu degay wuxuuna ku bilaabay sidaan dagaalka waxaan ku geli doonnaa kontonnin qabiil kasto ayay kontonkaasnin ka soo bixi doonaan oo isbaahaysiga qabiilada dhan ayaa kontonkanin laga soo xulayaa laba kasta oo anaga naga mid ah waa inay dilaan hal nin oo ilaalayaasha boqorka ah aniga iyo saaxiibka ebow waxaan geli doonnaa qasriga waxaana dili doonnaa boqorka inaad qasriga galnaana waxay inoo tahay sharaf isla markii aan anaga kasriga galnana waxaa idinku waajib ah in aad cid walba oo meesha joogto aad dhulka la siintaan maxaa yeelay meesha waxaa joogo ciidamada gumaystaha haddii ay ogaadaan inuu meesha dagaal ka socdana madaafiic ayay noo adeegsan doonaan markii aan ku guulaysanno howshaan aan u soo baxnay waxaan ku dari doonnaa kasriga in aan gubno deb ayaana kasriga qabadsiin doonnaa qabiiladiina halkaan joogana markaad aragtaan debka baxaaya waxaad ogaan doontaan in aan guulaysannay oo aan boqorka ka takhaluusnay isla markiiba waxaa idinku waajib ah in aad meesha iskaga carartaan qabiilkaygow waxaan idinku waajib ah in aad keenta ku dhuumataan waayo ciidamada reer yurub haddii ay ogaadaan in aan anaga boqorka dilnay weerar indha la'aan ah ayay soo qaadi doonaan ayayna oodan nooga qaadi doonaan kadib elana ayaa si hoose ula dhaqaaqay kontankii nin ee ciidanka ahaa lagana soo xulay qabiiladii isbeysiga waxayna u jeesteen dhanka iyo kaynta wakhtiguna waa habeen indhaha dadka ayay iska qarinayaan sababta ay habeena u baxeen waxayna u jeedaan dhanka iyo qasrigii boqorka mid kastana wuxuu wataa qoray deb hol caaga ka shidan yahay markii ay kasriga u dhowaadeen ayay qoryihii debka oo ay ku socdeen demiyeen si aan loo arag nin kastoo ayaga ka mid ah uu isdiyaariyo si aan dagaalka loogu fashilmin isla markiiba elana ayaa wuxuu u tegey mid ka mid ah dhallinyaradii la socotay ee kontonka nin ahaa kadibna intuu u yeedray ayuu wuxuu ku yidhi kaal ii soo dhowow markuu soo dhowaaday ayuu wuxuu ku yidhi qasriga ayaa tegaysaa weliba qaybta uu boqorka deggan yahay kor ayaad u qaylinaysaa waxaadna ku leedahay boqorka ayaan u baahanayo boqorka ayaan u baahanayo adigoo qaylinaayo kadibna ilaalayaashiisa waxa isku dayayaan in ay ku celiyaan ama ku garaacaan ama wax uun kugu sameeyaan adiga waxaa lagaa rabaa ilaa iyo aan kaaga imaanayno in aad sidaas u mashquuliso aniga iyo ebo waxaanu gelaynaa qasriga dhexdiisa markii aan saas kasrigu u galno isbahaysiga kale waxaa laga rabaa in ay weerar indhala'aan ah ku qaadaan ilaalada boqorka howshii ayaa bilaabatay ninkii ayaa orod wuxuu ku galay qasriga kayladii iyo wuxuu bilaabay boqorow boqorow arrin muhiim ah ayaan kuu wadaa ilaalayaashii boqorka ayaanuku soo cararay ayagoo dhahay boqorkuu hordaaya ee meeshaadu jooga laakiin kayladiisii iyo boqorka ayaan rabaa ayuu ku adkaystay waa sidii la rabay intii ay ninkii ku mashquulsanaayeen ayaa waxaa dib mareeyay elaana iyo saaxiibkiisa ebow waxayna si toos ah u galeen qolkii boqorka boqorku kama qasna oo qolkiisa ayuu ku jiraa aan iska jifaa laakiin kayladii iyo sawaaxankii markii uu maqlay ayuu soo toosay <muchos> markuu soo fadhiistayna wuxuu arkay elana iyo ebow oo hor taagan sahifihiina galka kala baxaaya ka dibna elana ayaa ku yidhi boqoryoo xumi ninka haldoorkeena addoommada ka dhiga reer yurubna ka eibiyo wakhtiga guusha ayaa bilaawday wakhtigaaga xumaay dulmiga reer yurubna dhulka ayaa lala jari doonaa adiga xukunkaagana waa laga takhalusi doonaa ee raacsan gumaystaha reer yurub boqorka ayaa cabbaar aamusay kadibna si jees jees ah ayuu usoo eegay markaasuu ku yidhi haddii aad iddishaan ma waxaad moodaysaan in aad wax faa'iidaysaan ma waxaad mooddaan in aad la dagaalami kartaan reer yurub wax kalad ah ayaad dhaamisan tihiin boskayga hadii aad joogi lahaydeen oo boqor aad ahaan lahaydeen maxaad samayn lahaydeen kadibna elaana ayaa hadalkii qaatay oo ku yihri marnaba iskuma aanan qanciyeen in aan dhallinyaradeeda reer yurub u dhiibo si ay addoomo u ahaadaan boqorkii ayaa hadalka qaatay oo ku yihi haddii aanan u dhiibin goo dhan ayay dilayaan dadkaasi waxay dadku u baabiyaan in ay addoomo helaan dhartood xagga caqliga way naga sarreeyaan xagga maamulka iyo aqoonta way naga sarreeyaan xagga hubka iyo dagaalkana way naga sarreeyaan markuu boqorkii intaa yidri ayuu halgama elaana xanaaqay oo ku yidhi inaan dagaalka ku dhimanno anagoo dhulkeenna difaaciina ayaa waxay ka fadli badan tahay in aan ku dhimanno reer yurub dhexdooda ama anagoo addoommo ah in aan dhimanno kadibna carruurteenna aan u weerinno anagoo geesiya ah in aan dhimanay ee aanan dhimanin anagoo addoommo ah isla markiina elaana ayaa is celin waayay oo intuu u soo dhawaaday seeftii geliyey asiga iyo saaxiibkiisa ebo ayaa seefihii la dhacay ilaa iyo inta uu ka nefbaxaayay kadibna meydkiisii ayay tunka ku soo riteen dhinaca kale raggii la socday iyo isbayysigii qabiilada ilaalayaashii kasriga iyo kalkaalayaashii boqorka ayay dhulkala jareen baadeyba ma jiraan elana iyo saaxiibkii oo meydkii boqorka sida ayaa qasrigii ka soo baxay kadibna dhulka saa uga tuuray dadkii oo dhan hal mar ayay wada farxeen iyo dhallinyaradii dagaalka soo qaaday farxad iyo waxay bilaabeen iyo in ay dabaal degaan هل جمع إعلان أيهير قاعدة أيه جدا أو ميت كودا قصر جه جرو بقر كام على أيه جه قصر جرو كدي من قصر جه أوردن دبها لقبت سيو ماشان إنك كه هي أوريري روبين نقصو جارين سدك دجا أيه أمر كيلو فلي أو ميت كودي أيه لوجو كدي من قصر جه أيه لسكو دبنا ولا قبت سيو فرحت أيه كجا صار دقائق <applause> ماشي أول الكي دبك يفتين كي هو العيس لما ركي بوحو جاري قبيلة ذي رهرك مركي أي دب أركان وحيو جارين إن أرين كي لستي بقر كي أيه عيد مدي سينة لقط خلاص سيو كدي من حيس تاج جنرال كي لديه جري على كيس كدي من إنديه سوحو كأركان دبك يفتنك دبكي في رنا أيها وحا مت مت مديسي مركات سوحو كيري تالي بقر كي قسرقة وهل الدلي مديسي إيه أصدقنا قف كما وحانا دبكا كنجيستي أو سيدات سيالي وحوغة قد أقدقاقة قبنا بدونك أي أوهو ألاكس أي أدو حناقي مركز سو إدياري مدافع كون أديا انك هلا أو أي ayay ooda kaga qaadeen madaafiicdii hub kala nooc ah ayay si daran doori ah ugu garaaceen aaggiila deganaayoo dhan iyo halkii ay ku ogaayeen oo dhan kadibna markii cabbaar madaafiicdii lagu waday ayaa alakis wuxuu yidhi ka joojiya markii uu is yidhi xabadda way xasishay ayuu meeshii soo aaday ilaa iyo inta uu ka yimid guriyihii iyo meeshii oo gubinaysa misena qof ma jooga oo mar hore ayaa laga maatay kadibna alakis oo quusi ka muuqata ayaa yidhi boqorkii way dileen ilaalayaashiisii iyo asigiina way gubeen

dadkii meesha degganaa beri hore ayay meesha iskaga qaxeen oo qofna ma joogo geedihii iyo guryihiiba way iska gubanayaan dumarkii iyo caruurtii geedaha gadaashooda ayay ku jiraan halkaas ayayna ka maqlaayaan hugunka iyo hubka nuucyadiisa kala duwan argagaxa iyo cabsida hayse ayay la ooyaayaan alakis wuxuu yidhi waxay ogaayeen in aan madaafiicu ku garaaci doono sidaas darteed meeshaanba way iskaga carareen laakiin waxaa waajib ah in aan raadinno kadibna iyagoo dhan aan layno inamariya aan raadine la taliyihiisii ayaa ku mucaaraday arrinkaas oo yidhi waxaad ogaataa alkisow wax walba oo ay suubinayaan qab nidaamsan ayay ku samaynayaan ama qorshaysan xoogagga gobanimo doonka ee elaana uu hoggaaminayo iskama suubinayaan wax walba ee qorsho ay ayaga degeen waayo markaa haddii aan keemaha ka raadinno waxaad dhici karta in ay dagaal diyaar u yihiin oo ay naga guulaystaan ee aan sugno ilaa iyo aan ka ogaanno waxa ay soo wadaan iyo halka qubaddooda ay la eg tahay kadibna alex ayaa madaxa ruuxay oo yidhi haa waa arrin wanaagsan laakiin fariin baan u reebayaa wuxuu u dhaqaaqay loox weyn oo meesha yaallay markaas wuxuu ku qoray hadalkan markaad boqor doorataan waa inuu aniga i yimaadaa oo aan aniga heshiis gaar ah la galaa nimankii reer yurub ee dadka masaakiinta ah leynaayay waxay ku laabteen xeryahoodii iyo halkii ay ka soo baxeen qabiilada isbahaysiga habeenkii markii la gaaray ayuy guryahoodii ku soo laabteen oo ay saakay ka qaxeen oo laba iyo tobanka maantana madaafiic lagu waday isbahaysiga qabiilada waxaa hor kacaaya halgamaaaga da'da yar ee halgamaa elaano iyo saaxiibkii ebbo وحا مركان سدحينا يا إيكو أو أه إيبو أبيس يا ركالو كميد أه إسبهاتسيك غابيلا دا يربطن بالا سعطة دو مركي إي عرور تينا ويوضان مركي أي عركان قريه سيدا لوقو بي إي سيدا إي آد أي أمر من كدبنا وحالها الله أدريكو إيكو وحونا يري كاين لقو بي إي قريه لقو haddii aan aniga nabad qabno ee aan isku diyaarinno sida aan guryahaynu dhisan lahayn mar haddii aan aniga dhan nabad qabno isla markiiba wuxuu arkay looxa meesha yaal iyo waxa ku qoran markaasuu wuxuu ku qornaa akhriyey qoraalkiina soo qaaday dadkii hareerihiisa ayay isoo tubeen kadibna wuxuu gudagalay in uu u akhriyo isbeasigii qabiilada tolow maxaa ku qoran kadibna wuxuu u sheegay wuxuu ku qornaa meesha wuxuuna ku yidhi alakis wuxuu yidhi haddii aad boqor doorataan waa inaad aniga ii keentaan si aan heshiis gaar ah ula galo qabiilkaygow boqor dooranmayn sababtoo ah haddii aan boqor dooranno ciidammada gumaystaha ayaa si fudud gacanta noogu dhigaya ama inaan addeecno ama inna la dilo adeer ikow ayaa soo eegay dhankii elano markaasu wuxuu ku yidhi elanow adiga ayaa ku haboon qofkan hoggaaminayo boqor ma tihid laakiin waxaa tahay guddoomiyaha xoogaga gobanamidoonka ee qabiilada isbahaystay ka dibna elana ayaa wuxuu ku yidhi adeer ikow adiga ayaa ku haboon oo arrinkan igaga kibrad badan adeer ikow ayaa hadalkiintaga dhex gala wuxuu ku yidhi meesha loogama baahna qof xigmad leh ee waxaa loogaga baahan yahay nima dhallinyaro ah oo dagaalka si fiican u gala adiguna nin dhallinyaro ah oo dagaalka si fiican u yaqaan ayaa tahay sida aabbahaaga kale ayaad geesi tahay aan isku diyaarinno sidai aan guryaheenu ku dhisa lahayn ader ikow iyo wiilkiisa ebow iyo halgama elano iyo dhallinyaro kaloo isbahaysigii ka mid ah ayaa hal meel soo wada fadhiistay ka dibna ader iikow ayaa wuxuu yidhi waxaan u tegayaa ciidamadii gumaysiga waxaana dhahayaa heshiis ayaan idiinla gelaynaa haddii aan heshiis la gelin waxay u haysanayaan in aan dagaal diyaar u nahay mar walba elaana ayaa soo booday markaas wuxuu ku yidhi arrinkaas arrin wanaagsan maaha go'aan saxanna maaha wax la qaadan karana maaha laakiin ader ikow ayaa ku adkaystay go'aankiisa oo ah mid saxa inuu yahay elana ayaa wuxuu ku yidhi adeer iko waan ku raacayaa maya imirraa ciise ayuu yidhi adeer iikow waxaan suubinaayan waa aqaan keliya adiga iska yilaalay indhahooda in ay ku qabtaan aniga iyo laba oday oo saaxiibaday ah ayaa aadayno idinkana waa daalantiin ee iska seexda gaar ahaan adiga elano waa daalan tahay ee iska seexo qof kasta wuxuu isku diyaariyey inuu diyaarsado meeshii uu seexan lahaa adeer iikow ayaa wuxuu u eegay halgama elaano markaasu wuxuu ku yidhi qofka dhalay wiil geesi ah sidaadoo kale wiiligiis dhiman maayo halgama elano geesinimada waxaa ka dhaxshay aabbaha ilaahay hau naxariistee hooyada ayaa waxaa gamunku soo riday mid ka mid ah ciidamadii gumaystaha dadkii oo dhan way ka kala carareen laakiin aabbaha muusan cararin seeftiisii ayuu la soo baxay oo waa la dagaalamay ilaa iyo intii uu ka dhimanayay wakhtigaas dagaalku wuxuu ahaa seefka seef oo seef ayaa lagu wada dagaalamaayay ragguna foolka fool ayay isku dagaalaayeen laakiin hadda seef iyo seef ma jirto ee waa seef iyo hubka noucyadiisa kala duwan elaana ayaa dhowr caddeeyey kadibna wuxuu u dhaqaaqay halkii uu seexan lahaa subaxdii ayaa la gaaray adeer iyo kow iyo labadiisii saaxiib ayaa issoo diyaariyey waxayna u socdaan in ay u tagaan ciidamadii gumaystaha dadkii oo dhan ayaa soo baxay iyo qabiiladii isbahaystay ayagoo sagootinaya aad ayay u cabsanayaan murugo badanna way ka muuqataa oo meesha ay u socdaan waa meel aan laga soo laaban laakiin adeer iko wuu ku faraxsan yahay tegitaanka uu tegaayo kadibna markuu u dhowaaday xiradii milatariga ee gumaystaha ayay asagii iyo labadiisii saaxiibo ay la socotay gacmaha kor u taageen waa la qabtay oo waa la waday waxaana loo waday dhankaas iyo hoggaamiyihii ciidanka jenaraal alakis waxaana la horgeeyey alakis iyo taliyaal kale تان دادا ايه الوضا جرا او قف او امسيني هاي وحا هادا الكي قاعدتاي ادير ايكو مركي اان اخي رسالة دي اد نوغرتاي ايان كو ايمت نين كان عدو غلبيه سنمدو يو كده من على كيسة قصلى أسرق جيس جيسة نيو بقر قصب ما أديك أدير إيكو أو الجواب أي أيه حكيري مايا بقر قصب أنا جماعه بقرنا ما دارن وحفا إذا أهنا النوم لها بقر ما نربنا أنا جا حكومي كرنا أي أذو ما حد نقدون يسا أنا جا المهي نو باب إيسى لأن يرد إني وباب إيسى وحيد ذهب أنا هيسني وضع ذين المهي نقود قاضي وقاضتين sidoo kale anaga quudkeen nama qaadateen kumannaan qof oo masaakiin ah ayaad naga baabiciseen maxaad naga doonaysaan alkisow ka dibna alkis ayaa ku jawaabay anigu waxba ma doonaayo keliya amarre ayaa lay amraa waxaana ahay taliya ciidan amarradaas ayaana fuliyaa laakiin ogow waxa aad shalay suubiseen iyo boqorka aad disheen iyo kasriga aad gubteen wax laydika cafin doona maaha waana godob idiin taallo adeer iko ayaa wuxuu yidhi haa waa la dilay boqorka waa la dilay sababtoo ah cadaalad ma lahayn laakiin waxaan rumaysanahay waxa aan dilnay inuu boqorkeena ahaa idinka boqorkiinna ma uusan ahayn maxaad doonaysaan marka oo aad naga rabtaan alakis ayaa yidhi nin giisi ah ayaa tahay ma adigoo tiendadeeda ku jira ayaa sidaas u hadlaysaa kadibna waxaa hadalkii ku soo laabtay adeer iiko anagu cabsida maba tirsannaba hortaada waxay taageen waa saddex giisi kumannaan giisi ahna waxay dhex boodayaan xoogaga gubanimo doonka ee isbaasiga qabiilada alakis ayaa qoslay isagoo ku jeesjeesaya hadallada ka soo baxaya adeer iiko kadibna wuxuu eegay lataliyihiisii qosl ayay isaga wareegeen oo waxay ku jeesjeesayaan adaliko hadalkau dhahay alkis wuxuu la soo baxay qorigiisii markaas wuxuu ku fooraariyey madaxa aderiiko kadibna madaxa ayuu xabad kaga dhoftay halkaas ayuuna ku dhintay adeliiko labadii nin ee la socotay mid ka mid ahna asnabaas ayaa lagu taxay hal mid ayaa soo haray kadibna alkis ayaa kii inta soo qabtay ku yidhi orod u sheeg sida aan u dilay waxaad kaleo u sheegtaa qaladkai ay maanta suubiyeen in aan laga cafin doonin oo boqorkii ay dileen iyo qasrigai ay gubeen ah waxaad kalo u sheegtaa amar ayaan waxaan ka sugaayaa boqortooyada yurub amarkaas haddii laysiiyo waan idin dili doonaa dhammaantiinba igahor dhaqaaq oo hadalkaasu soo sheeg ninkii madoobaa qabiiladii ayuu ku soo laabtay iyo isbahaysigii saakay saddex nin ayay ku soo bixin balse hadda keligiis ayuu socdaa ilinta ayaa garkiisa ka tifaqle oo waxaa hortiisa ka muuqda sidii loo dilay adeer iko iyo ninkii kaloo la socday qabiiladii ayuuna soo gaadhay oo markiiba dadkii ayaa isku soo hareeriyey ninkii madoobaa qabiiladii ayuu ku soo laabtay iyo isbahaysigii saakay saddexnin ayay ku soo baxin balse hadda keligiis ayuu socdaa ilinta ayaa garkiisa ka tifaqle oo waxaa hortiisa ka muuqda sidii loo dilay adeer ikow iyo ninkii kaloo la socday qabiiladii ayuuna soo gaaray oo markiiba dadkii ayaa isku soo hareeriyey dadka waxaa uukusoo horreeyey halgama elano iyo saaxiibkiisa ebow dadka oo dhan way naxsan yihiin hal mar ayaaa la soo booday adeer iko iyo ninkii kalay aaway ka dibna wuxuu yidhi alax ayaa dilay labadoodii madaxa ayuuna xabad kaga dhuftay wuxuunigu soo yidhi wixay ammaanta dhaweyd samayseen wax laydinka cafin kara maaha anigu waxaan sugayaa awaamir igaga timaado dhanka iyo yurub oo haddii lae amray in aan idinka dhan idin dilo aan idin wada dili doono oo mid idinka idinka mid ah igama badbaadi doono dadka oo dhan ayaa wada ooyey laakiin waxaa gaar u ooyey halgama elano iyo saaxiibkiis ebow waxa ayna la yaaban yihiin wax qabsaday adeer iikow ka dibna ebo ayaa wuxuu eegay halgamacelaano markaasu wuxuu ku yidhi maxaan sugaynaa maan u aarno aabbaha iko sabab maan u aarno kadibna elana ayaa ku yidhi isdeji ma waxaad doonaysaa in aan hadda weerarno <Gunters> waad og tahay way naga awood badan yihiin haddii aan weerarnana anaga ayaa ku khasaarayno waa in aan si wanaagsan uga fikirina arrinkan laakiin go'aanka uu qaatay adeeikow go'aan saxan mahayn waxaa xeebta ku soo socdo doomanisiida ciidammo gaashaaman waa ciidammo reer yurub ah oo loo wado taliya alakis waxaa ciidammada hogaaminaya jenaraal diista gabadha la dhaho jenaraal diista kadibna waxay kasoo degtay xeebta jenaraal alakis ayaana soo dhaweeyey diista ayaa markii uu alakix soo dhoweeyey waxay ku tiri waxaan kuu siidaa farriin oo aad u weyn kadibna diista ayaa soo raacday taliyayaashii ciidanka oo uu hoggaaminaayo alaks ilaa iyo ay ka imaadeen teendhadii alaks kadibna waa la wada fadhiistay waxaa hadalka bilaabay diista waxayna tirhi waxaan kuu siidaa risaalo ka timid boqortooyada yurub waxayna kuu sheegayaan in ay u baahan yihiin addoommo aad u fara badan iyo weliba caruur yaryar si yurub loogu soo qaado alakis oo yaaban ayaa yidhi ma caruur kadibna markuu saas yidhi ayay ugu war celiday haa caruur ayaa loo baahan yahay diista ayaa waxay tihi horta waxaad ogaataa addoomadii hore ee yurub loo qaaday wax faa'iido ah ma noo lahayn oo ayagii dhan dagaalkii bay ku baabiceen hubkii waa la baray laakiin mama fahmayaan sida loo isticmaali lahaa marka hadda waxaan u baahan nahay addoommo laakiin dagaal ma noog gelayaan keliya waxay no suubinayaan waa lagu shaqaynaya ayaga dhan farsamooyinkan waa la barayaa sida doomaha maraakiibta madaafiicda warshadaha hubka waxyaabahaasi hagaajinayaan laakiin carruurta ayaga waxay ka shaqaynayaan warshadaha baaruudda alakx ayaa yidhi sida ay boqortooyada doonayaan ayaa loo yeelayaa diista oo warkeedii sii wadatay ayaa waxay tihi hadal kalena waan ku wadaa inaan anigu halkan ku sugnaanayo oo aan halkan joogayo alakx ayaa xanaaqay ciil iyo cahor ayay cunaha la barareen laakiin wuu isqariyey markaasu wuxuu ku yidhi ninkaagii aaway aad maalmaha naaska ka jiqaysay jenaraal diista oo isdhaafinaysa hadalkaas ayaa waxay ku tihi waxaas dhib ma leh laakiin halkaan waan ku sugnaanayaa waanu ku caawinayaa addoominka horay ayay ka laabanayaan ee waa in aan u diyaarinaa si degdeg ah addoominka si loogu raro waddammada yurub waxaa teendha weyn wada fadhiya halgama elano iyo saaxiibkiisa ebow iya dhallinyaro kaloo ka mid ah dhallinyaradii isbahaysiga kadibna waxaa u soo galay williyar oo degdegaya wuxuuna ku yidhi halgama elanow waxaa soo laabtay doomihii reer yurub waxayna baroosinta dhigteen xeebahayna kadib elana ayaa yidhi waa dagaal cusub waa inaan diyaarinaa qorsho cusub iyo howlgal cusub mid ka mid ah dhallinyaradii meesha fadhiday ayaa elano wuxuu ku yidhi maxaanu samaynaa hubka ay haystaan oo kale ma haysanno elana ayaa ugu jawaabay haa waa sax hub ma haysanno laakiin caqli ayaan leenahay waa inaan fikirnaa oo aan qorsho cusub degnaa waxaana waajib ah si deg deg ah inaan nimankan ugu takhalusno ka dibna raggii ayuu diyaariyey iyo dhallinyaradii iyo carruurtii ibbowna wuxuu bilaabay dadkii marasta ahaa carruurtii iyo haweenkii iyo waayiladii inuu ku yidhaahdo ha la dhuunto iyaysan reer yurub idin baabi'ine ibbow ayaa yidhi waxaa waajib nugu ah in aysan cidna ogaanin in aan isdiyaarinayno waa inaan sidaas suubinnaa elano ayaa dhaqaajiyey hareedihiisana waxaa socda dhallinyaro badan oo ka mid ah isbahaysiga qabiilada iyo dumar kale wuxuuna ku yidri waxaan idiin sheegayaa qaabkii aan qorsheeyey oo aan reer yurub kula dagaalamo lahayn ciidamadu waa iskala qaybinayaan qaybta koowaad waxay jarayaan geedaha waaweyn qayb ka mid ah oo geed weyn ayay soo rujinayaan ama jarayaan markaasi waxay ku xirayaan xarga waaweyn kor ayaana loo xirayaa geedkaas qaybta labaad waxaa laga rabaa in ay dhirta isku qariyaan oo ay ciidamada reer yurub markay meesha soo maraan geedahaas xargaha u jaraan si geedahaas reer yurub madaxa uga dhacaan halkaasna ku baaba'aan labadaas qaybood markii ay sidaas yeelaan qayb kalena waxaa laga rabaa waa dadka yaqaana sida loogu dagaalamo warmaha iyo falaaraha in ay isku qariyaan godadka iyo meel kastoo laab ah amaba lagu dhuuman karo si ay warmaha iyo gamuunada ay roobka uga dhigaan ciidamada reer yurub dumarka iyo carruurtana waxaa la rabaa in god lagu qariyo kadibna qayb kale oo ka mid ah ciidamadayna in ay waaradiyo u noqdaan amaba ay ilaaliyaan si ay meesha uga saaraan una badbaadiyaan haddii anaga dhib weyn na soo gaaro dagaalkana nogula jibiyo jenaraal diista ayaa waxay la soo fadhiistay alakis waxaynu ku tiri iyadoo caraysan hoggaamiye wax aad samaynayso wax fiican maaha waayo waxaaba la rabay in aadan qabiilada ka fogaanin waxaa la rabay xaruntaada ciidanka in aysan ka fogayn meesha ay deggan yihiin qabiilada waxaa lagaa rabay rogooda iyo carruurtooda inaad mar walba gacanta ku hayso waa kanaa oo hadda awood bay yeesheen jabhad bayna samaysteen iyo ciidamokaa soo horjeedo ee ka faa'iidu hakaasaaye alakis oo xanaaqsan ayaa waxuu ku yidhi taasi waa siyaasaddeyda ee adiga siyaasaddaada maaha boqortooyadana arrinkan aniga ayay ii wakiishaan waxaan suubinayaana waan garanayaa kadibna diista ayaa waxay tihi haddaad aniga hoggaanka ii dhiibi lahayd wax badan ayaad ogaan lahayd addoommo badan iyo carruurta hadda loo baahan yahna waan soo aruurin lahaa kadibna alakis ayaa wuxuu ku yidhi oo maxa samayn lahayd markaasay tihi ayaga dhan ayaan soo qabqaban lahaa mana dileen guryahoodana ma baabi'iyeen sida aad suubisay oo kale waayo aniga ayaga ayaan u baahannahay oo inaan dilno ma baahnin alakis ayaa inta soo fiiriyey wuxuu ku yidhi habar fadhido legdan la fudud arrinka ma waxaad moodaysaa in uu sidaasoo dhan u sahlan yahay oo ragga layska soo qabqaban karo sooma ogid raggu inay dagaalamayaan oo hub haysta in ay yihiin dagaalna diyaar u ah markaasay ku tiri diista haa waan ogahay waad ogaan doontaa sida aan yeerayo ee mar hoggaanka aniga io dhib alkiis wuxuu howlgalkii gacanta u geliyey genaraal diista oo lagu amray ama wu soo xirto dhaqdhaqaaqa gobarnimadoonka ee uu hoggaaminaayo halgama elano diista oo hadlayso oo ka warramaysa shaxda iyo qaabka ay u weerari doonto dadka madmadow ee tuuladaas deggan waxay tiri habeenkai ayaan weeraraayaa boqolaal kun oo addoommo ahna waan ka soo qabsan doonaa iyo caruur badan arrinkaana waad arki doontaa alkiso kadibna diista waxay u dhaqaajisay in ay ciidamadeeda diyaariso iyo hubkooda inta aysan qoraxdu dhicin xaruntii ciidanka ayayna gashay waxayna diyaarisay ciidankii o dhan alkisna wuxuu kor ka daawanayaa wax ay suubinayso iyo sida ay wax u maamulayso way soo dhaqaaqeen diista iyo alax iyo ciidamadeedii ciidammadii oo tixan oo safsaf ah oo guutooyin ah ayaa isdaba joogo alakx iyo diistana way ugu dambeeyaan waxay soo guureeyaanba waxay soo gaareen tuuladii ay degganaayeen isbahaydsigii qabiilada iyo halkii lagu ogaa kadibna waxayba arkeenba in ay dad yar meesha joogaan teendha kastana uu dibka horshidan yahay diista markiiba waxay amartay in weerar lagu qaado qof kasta oo isku daya inuu dagaalmona in la dilo laakiin qofkii isdhiiba ayaan la taaban kadibna ciidankii markii ay meesha soo galeen dadkii meesha joogay ee dhowrka qof ahaa way kala carareen oo way ka baxsadeen alakis oo yaaban markuu arkay meesha in ay dad yar joogaan ayaa inta fikiri wuxuu yidhi arrinkan waa kayaano weyn oo annagana loo maleeyay dhanka kale qaybe ciidamada ka mid ah ayaa waxay soo dhex maraayeen kaymaha ka dibna waxaa loo jaray xarkihii oo shabakii uu ilaana dhigay ayay ku soo dhaceen markiiba geedihii waaweynaa oo kor loo xiray ayaa xarkaha loo jaray ciidamo badan ayay geedihii madaxa uga dhaceen oo halkaa ku naf waayay islamarkiiba qaar ayaa geedaha ka soo hos baxay oo wixii ka badbaaday geedaha warmo iyo wax alaalo wixii la tuuro la dhacay ciidamo badan ayaa halkaa ku dhaawacmay qaarna kunaf waayeen kadibna diista ayaa waxay maqashay ciidamada qaylidooda iyo inuu dagaal gadaal ka socdo dib ayaan usoo laabatay markaase ciidamadeedi waxay ku tiri bal dib noo celiya aan ciidamadaas kale ka gaarinay dib markay usoo laabteen ciidamadii oo iswadwata ayaa cir iyo dhul dhagax looga keenay dhagaxaan waaweyn oo geedaha dushooda ku xirxirnaa ayaa kor looga soo daadiyey ciidan badan ayaa halkaa ku dhaawacmay kuwa kalena way ku dhinteen dagaal aan caadi ahayn ayay halkaas ka sameeyeen elano iyo xulufadiisii keenta ayayna ku cararnay ciidamadii isbahaysiga oo halgamaa elano uu hogaaminayay kadibna diista oo xanaaqsan ayaa waxay tirhi ka dabagala keenta oo ayaga dhan baabaha ka soo dhiga hal qofna yuusan ka fiigin oo raadkooda raaca alakis ayaa ku yidhi maya maya ha gelin keenta hana raacin raadkooda usug bal arrinkan alakis ayaa dagaalkii hoggaamiyey oo soo dhaqaaqay kadibna keenta soo galay asagoo cabsanaaya ciidamadiisana wata kadibna ciidankiisii ayuu inta ku soo jeesta wuxuu ku yidhi qof walba oo madow haddaad aragtaan dila cabaar kadib ayaa waxaa yimid laba nin oo ka tirsan ciidamada alakis ee gumaystaha ah oo wada laba nin oo madow ah oo dadkii madmadowaa oo qaaradda afrika u dhashay ka mid ah kadibna ciidamadii labada nin waday mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi taliya labadaa nin in ay kula hadlaan ayay doonayaan alaks iyo diista oo wada taagan ayaa yidhi haye bal soo hadla labadii nin ayaa hadalkii biloawday markaase waxay dheheen annaga waxaan nahay qabiilada dega bari waxaanu ku soo biirnay isbahaysigan qabiilada oo uu hogaaminaayo elaana oo ka soo jeedo qabiilada galbeedka dagaalkan wax aan ku leenahay oo fikir ah ma laha kadibna alas markuu maqlay magaca elano ayuu wax yar fikiray alax ayaa yidhi waayhe idinku dagaalkaan maxaa idinka soo galay maxaa dagaalkan usoo gasheen labadii nin oo jawaabaya ayaa waxay dhaheen dagaalkan anaga waxba kama ogin diyaarna uma nihin in aangalnana ma rabno ee ma kaaga warannaa si aad uga guulaysato qabiilada isbahaysiga iyo qabiilada galbeedka dega ee asagu uu hogaaminaayo ee dagaalkaba aan idinku haayo kadibna alax ayaa yidhi ha labadii nin ee hadlaayay mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa meesha ay carruurtooda iyo dumarkooda ku qariyeen kadibna carruurtaas iyo dumarkaas ayaad qafaalanaysaa mar haddii aad intaas samaysaanna gacanta ayaad ku haysaan elaano iyo xulufadiisa janaraal diista ayaa inta yaabtay waxay tihi maxaad u baahantihiin dantiinnu maxay tahay waayahee wax aad naga doonaysaan waa maxay dantaynu waxay tahay in aad anagana nabadgelisaan qabiilkaynana aad nabadgelisaan oo aananna taabana kadibna alagkas iyo diista ayaa si wada jir ah waxay u dhaheen ammaan ayaa laydiin siinayaa cidna idin taaban mayso ee meeshana geeya alax iyo diista iyo labadiinin oo hoggaaminaysa iyo ciidamo fara badan ayaa soo dhaqaajiyey waxaynu soo dhaqaajiyeen meeshii dadka lagu sheegay ilaa ay ka yimaadeen waxaa la qabtay carruurtii iyo dumarkii iyo dadkii waaweynaa ee waayilada ahaa iyo birmageedadii oo dhan wuxuuna gumaystihii gacanta ku dhigay wix meeshaas joogay oo dhan gebigoodna wgu xirxiray silsilada waaweyn ayaan lagu wada xiray waxaana loo qaaday dhanka iyo xiradii gumaystaha ama xiradii ay degganaayeen isla markaana elano iyo ebow iyo dhallinyaradii kale ee sbaysiga waxay ku sugan yihiin kaymaha waxayna isku diyaarinayaan in uu gumaystaha soo weeraro si ay ula dagaalamaan mar kale ugana soo hor jeestaan kadibna wiil yar oo degdegaya ayaa wuxuu u yimid elano markaasu wuxuu ku yidhi halgama elano dumarkii iyo carruurtii waxaa gacantu ku dhigay gumaystihii waana la haystaa waxaana loo qaadi doonaa yurub elano ayaa xog u qayliyey sayftiisii ayuu tuuray kadibna labadai jilbood ayuu dhul ku dhuftay labadiisa gacmoodna madaxa ayuu saaray markaasuu wiilkii hadalka u soo sheegay intuu fiiriyo wuxuu ku yidhi sideey ku ogaadeen meesha ay ku jiraan yaa u soo sheegay wiilkii oo naxsan oo asan argagax ka muuqda ayaa wuxuu ku yidhi waana la khiyaamay oo khiyaano ayay ku ogaadeen dumarkii iyo carruurtii ayaa iska ooyaya waddada ayaa lagu jiidayaa ilaa ay ka gaareen xaruntii ciidamadii gumaystaha markii la gaaray xaruntii ayuu alakis wuxuu yidhi ayaga dhan labadeblaha loo xiho ka dibna labadeble ayaa loo xidhay hareerahana waxaa ka istaagay ciidamo aad u fara badan alakis ayaa wuxuu la soo baxay bistooladdiisii yareed markaas ayuu madaxa dadka inta ka saara wuxuu ku leeyahay asagoo cod dheer ku hadlaayo xaggee laga helayaa halgama elaano ii sheega iyo ragga raacsan oo dagaalka ku jira kadibna dadkii ayaa isfiirfiiriyey qofba qof ayuu fiiriyey qofna ma hadlin kadibna alaks inta hadalka ku celiyay ayuu wuxuu yidhi anigu su'aasheyda laba markuma celiyo ii sheega halgama elano meesha uu joogo iyo ragga kale ee la socdo qofna lamuu hadlin markaasuu baas oodda uga qaaday dadkii masaakiinta ahaa ee marasta ahaa carruurtii iyo dadkii waaweynaa ayuu xabad la dhacay dad badan ayuu halkaas ku dilay saas ay tahay qof waxba uma sheegin dumarkii way iska oynaayaan carruurtii sidoo kale way iska oynaayaan laakiin qofna ilaa hadda waxba uma sheegin algamaelaano iyo saxaabtiisii waxay ku jiraan keenta dhiista ayaa u soo dhawaatay markaas waxau ku tiri cid kale ha dilin alakx ayaa ugu jawaabay ha ila hadleen aniga hadalkaaga ma rabo maxaa adiga kaa galay dilkooda iyo sida aan yeeyaayo iga aamus aniga lax ayaa wuxuu u fiiriyey dumarkii iyo carruurtii markaas wuxuu ku yidhi addoommada fiifiicanow oo ballanta yaqaanow ma rabtaan miya in aad wax ii sheegtaan haa wax baan idiin sheegayaa ee dhegiyihiin ii fura horta ciidammadeedu waayahan dumarkoodii lama seexan ciidamadeyda caawa waxaan siinayaa fursad وحين أنا قانا يساهمين كودي فرحة دا متى استأو كي كمد أه وح أبنا إن أنسوق أن سوق سيدور ربك هيشو إسلام ركيبة وح هريديس عيدا ما فر بدن أو كفر حسن وح أو ألكس أدن وقص لا إسكوجنا هم بلينا وح كسويري تليه هذا ألكس كدي من ألكس أي سوفيري مركز حكيري عو وهابين كيني وان حفل الدين هلا باش على قف كستاء إذن كإذن أه مدي أو كه على مقنع عسا سيدور ربك هيشو هواين كي حرحنا أيه وحيد دريم عبسي فر بدن إيه أرجع ciidamadii waa iska quslaayaan waxayna fiirinayaa jirkii dumarka mid kasta oo ciidankii ka mid ah wuxuu bilaabay inuu gabar soo qabsado si bini-aadinimada ka baxsan ayuu mid walba u soo jiidayaa tii isku dayda in ay is-adkayso dharka ayaa laga jeexjeexayaa waana la garaacayaa halkaasi waxaa loo jiidanayaa nin walba meeshii uu seexan jiray iyo teendhadiisii tii isku dayda in ay diiddo waa la garaacayaa ilaa ay ka sooxdo alkiis waa iska quslaayaa asiga waana ku faraxsan yahay wax meesha ka socda haweenkii dharkoodii ayaa la jeexjeexayaa naasahoodii iyo jirkoodii ayaa la banaynayaa ka dibna nin dadkii ka mid ah ayaa wuxuu damiirka siin waayey wax meesha ka socdo markaasuu cod dheer wuxuu ku yidhi ka daaya waxaa dumarka ku waddaan elaano aniga ayaa idiin sheegaya meesha uu joogeey alakx baa u jawaaba markaasuu ku yidhi haye xaggeed joogaan noo sheeg markaasuu ninkii yidhi waxay ku jiraan keenta waxayna joogaan webiga agtiisa ee dumarka ka fuqa iskana dhaafa oo masaakiine alakx ayaa yidhi elaano oo kaliya ma doonaya iyo raggan isbahaysiga ee la socdo ee waxaana rabaa dahabkii dahabkii xaggeed ku qariseen ii sheega alakis weli ciidankiisii kama celin dumarkii la kufsanaayay sidii baana dumarkii kufsigii iyo dhibkii loogu wadaa ninkii ayaa yidhi anigu dahabku meeshuu ku jiro ma ogi alakis baa markiiba wuxuu ku yidhi been baad sheegaysaa waadna garanaysaa alakis wuxuu ku dhaartay in aysan raggaan dumarka daynayn hadduusan u sheegin dahabka halka uu ku jiro ilaa aad ii sheegto dahabku meeshuu ku jiro raggaan dumarka dayn maayan mid ciidamadii alakis ka mid ah ayaa markiiba hadlay markaas wuxuu ku yidhi halgama elano iyo ciidamadii isbeysiga waxay joogaan halkaas iyo webiga agtiisa waxayna kuu soo direen qayb iyaga ciidankooda ka mid ah waxayna rabaan in ay issoo dhiibaan sababtoo ah waxay ogaadeen in caawa oo dhan dumarkooda la kufsan doono beri subaxna lalay doono elano iyo saaxiibadii waxay ka fikirayaan wixii ay suu bin lahaayeen elana ayaa markiiba wuxuu yidhi haddii aan dagaalla galno way naga awood badan yihiinn haddii aan isdhiibnana mar walba nama dhaafaayaan maxaan samaynaa isagoo sidaas u fikiraaya ayaa waxaa u yimid wiil yar oo degdegaaya markaas wuxuu ku yidhi toban nin oo ciidamada yurub ka mid ah ayaa soo socota oo waddada ku soo jirta waxayna sitaan caalan cadaan ah oo dagaal uma socdaan waxayna rabaan in aynala heshiiyaan kadib ellana ayaa yidhi haddaba hadday sidaas tahay waxaa nagu waajib ah in aan iskala qaybinno si aan loo ogaanin tiradayna dhabta ah qayb ha isku qariyaano webiga qaybta kalena aniga ha ila joogaanno qayb badan ayaa dhaqaajiday oo waxay aadeen dhanka iyo webiga iyadoona cidna arkayn halka qayb kalena ay la joogeen halgama elano kadibna wuxuu isku diyaariyey wada hadalka in uu la sameeyo ciidammada ay soo dirsadeen gumaystaha kadibna elano iyo raggii la socday ayaa waxay hor istaageen ciidamadii gumaystaha ay soo dirsadeen qolaba qolada kale ayay eegaysaa waana la aaminsan yahay waxaa hadalkii bilaabay ciidamadii gumaystaha markaasay yidhaahdeen elano waa kee mid ciidamadii isbahaysiga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi war elano waxba idinkama geline maxaad naga rabtaan anaga dumarkeenni baad addoonsateen waadna qafaalateen waadna kufsateen birina inaad dishaan baad doonaysien kadib elaano oo meesha taagnaa ayaa wuxuu dareemay caro aad u far badan laakiin wuu isxakameeyey wadahadalkaas wax faa'iida ah kama dhalan oo nimankii waa iska laabteen laguma guulaysan wadahadalkaas oo madhalays ayuu noqday elaano markii ay nimankii gumaystaha ka laabteen ayuu labada jilbood dhul ku dhuftay markaasuu labadiisa gacmood dhabanada ku garaacay asigoo murugada iyo waxaa haysta la yaaban rag galo kamid ah isbaysigai qabiilada ayaa isku soo hareeriyey markaasay ku dhaheen hoggaamiyaheennu halgankii wuu dhammaaday dumarkeennii waa la feenanayaa sidai hilibkii ayaa loo feenanayaa ee maxaan samaynaa elaana ayaa yidhi waan isdhiibaynaa laakiin isdhiibkeenna waa mid ku dhisan qorsho waxaa waajib ah in isdhiibkeenu uu ahaadaa mid qorshaysan iyo qibrad aan degnay kadibna kor ay u qayliye markaasuu wuxuu iskugu yeedray raggii isbahaysiga oo dhan markaasuu ku yidhi waa inaan iskala qaybnaa qaybna way isdhiibaysaa qaybna halkan ayay joogayaan oo halgankooda iyo dagaalkooda ay sii wadanayaan markaasuu hadalkai intu joojiyey wuxuu ku yidhi horta yaa rabo inuu isdhiibo yaase raba inuu halkan ku nagaado lix saacadood markii la aamusnaa kadib ayaa go'aan la qaatay s wuxuu fadhiyaatenadiisii waxaana la jooga taliya ku-xigeenkiisii markaasaa waxaa u soo galay nin ciidamadiisii ka mid ah kuna yidhi addoommadii way issoo dhiibeen markiiba waxaa bannaanku soo baxay alakx iyo ciidamo kale kadibna waxay arkeen raggii oo is soo dhiibay oo dhowr qof ah kadibna alakx ayaa wuxuu ku yidhi gacmihiinna madax saara dhulkana fadhiista alaks ayaa wuxuu ku yidhi oo ayagii dhan miyaa issoo dhiibay asgarigii warku u soo sheegay ayaa wuxuu yidhi saas ayaan u malaynayaa markii aan u tegayni oo aan heshiiska la gelayni intaan ay ahaayeen kadibna alaks ayaa wuxuu u eegay mid ka mid ah haweenkii markaasuu ku yidhi ciidamadiinnu tiradooda saxda ah ma intaan baa mise dad baa maqan gabadhii way fiirisay ciidankii waxayna aragtay in ay kalabar iyo wax ka sii badan maqan yihiin kadibna waxay ku tiri maya ma maqna oo ayaga dhan way yimaadeen ayadoo is leh ciidankaha fashilin asgarigii ayaa markiiba soo laabtay markaasuu ku yidhi alkisow wax baan soo xasuustay ninkii heshiiskii hore ee fashilmay ila sheekaysanayay meesha kuma jiro kadibna alakis ayaa wuxuu yidhi haa waa arrin wanaagsan cabbaar buu fikiray kadibna hal mar ayuu kor u qayliyey markaasuu gabadhii yareed ka cabsiiyey alaks baa markiiba wuxuu ku yidhi halkaan iga tus helgamaelaano gabadhii raggii ayay isha la raacday markaasay waxay aragtay helgamaelaano inuusan meesha joogin rag badanna ay maqan yihiin laakiin waxay iska qarisay ninkan in ay runta u sheegto markaasa wuxuu ku tidhi waa kaasaa elaano oo silsiladaha ku xidhan yihiin waa nin aan celaanu ahayn alaks aya yidhi haa waa si wanaagsan ord iska tag kadib alaks ayaa wuxuu u yeedhi nin waayeel ah oo oday ah oo dadkii katiinadaha ku xirxirnaayen ka mid ah intuu soo istaajiyey oo soo hatatajiyey ayuu wuxuu ku yidhi halkaan iga tus elaano odaygii wuxuu isku dayay inuu wax qariyo laakiin wuxuu sheegay nin aan kii gabadha sheegtay ahayn way iskhalaafeen marka alkiis ayaa qoslay markaasuu asoo cahaysan ku yidhi aaway hoggaamiyihiinni kadib wiil yar ayaa gacmaha kor u taagay wiilkaasi ma aha midkii ay gabadha sheegaysay mana aha kii odagu sheegaaya kadib wiilkii labada gacmood ayuu taagay markaasu wuxuu ku yidhi aniga ayaa celaana ah kadib alex ayaa mar kale qoslay kadibna qoray ayuu intu soo qabta wuxuu ku yidhi hoo shan xaba ku dhafta markaasuu haddana wuxuu yidhi anigu beenta ma jecli idinka dhanna been ayaa ii sheegaysaan elaano halkan ma joogo mana isu soo dhiibin ma waxaad moodaan inta idiin hartay in ay wax iska celi karaan ii sheega dahabkii haggeegayseen haddana lix saac oo kala la aamusanaa elaano iyo saaxiibadii weli keenta ayay joogaan wayna sheekaysanayaan markii ay raggan isoo dhii waayeen oo lixdii saac la fikiraayay ayaa halgama elaan wuxuu ku yidhi yaa hadhuu dhihi karo halgama elaano aniga waaye ka dibna wiil yar ayaa wuxuu yidhi anigaa dhahaayo halgama elaano waa aniga elaan ayaa wuxuu wiilkii ku yidhi alakis waa nin dhib badan waana nin caqli badan waxaa kaloo uu ogaanayaa in aan anigu meesha joogin haddii uu kudilo ka warran wiilkii ayaa ku jawaabay waxaas dhib ma laha elaan ayaa wuxuu yidhi wuxuu iskudayi doonaa inuu anigu i raadiyo haddii uu aniga i waayena waxaa kaloo idin weydiin doonaa godka dahabka halku uu ku yaallo uu idiin dili doonaa si xuna waa idiinla dhaqmi doonaa laakiin marnaba ha u sheegina godka dahabka halka uu ku yaalo ilaa ay qoraxda ka dhacdo qoraxda markii ay dhacdo kadib haa ha loo sheego qoraxdu markay dhacdo godka dahabka ha loo sheego anaga ayaa halkaas ku sugan dagaal baana halkaas kadhici doono alaks weli dadkii masaakiinta ahaa ayuu qasbayaa oo wuxuu ku leeyahay ii sheega godka dahabka meeshuuu ku yaalo dadkii ayuu iska garaacayaa qaar ayaa yirma naqaano markaasuu dilay dumarka way iska oynayaan caruurtii sidoo kale ilaa haddana ciidamo sheegin dahabka halkuuu ku jiro ilaa iyo habeenkii laga gaaray kadibna alakx ayaa wuxuu u amray qofna uusan ka badbaadin asagoo raba inuu dadka dhan laayo ayaa nin weyn hadlay anigaa idiin sheegaya dahabka halkuu ku jiro ee dhibka naga dhaafa iyo dilka iyo waxa nagu waddaan kadib ninkii ayaa wuxuu yidhi waan idiin sheegayaa dahabka halkuuku jiro ee na keena anigii soo raaca waan raaceen habeenku waa wakhti dambe way soo guurayeen ninka xaggiisa dambe waxaa socda ciidammo aad u fara badan waxaana hoggaaminaya taliya ku-xigeenka alakx maalin ka hor ayay ahayday ayaa halgamaelaan wuxuu ku yidhi adeer imbow oo ah ninku hogaaminaya rabana inuu soo tuso godka dahabka ilaa habeenkii waxbaha u sheegina habeenkii markii la gaaro soo dhaqaajiy ciidanka kadibna webiga noogu keen annagaa halkaas ku diyaarsana adeer imbow ciidamadii uu horkacaayay wuxuu hor keenay buur miisaankeeda uu yahay dhexdhexaad god weynna uu dhexda uga yaallo hareeraheedana geeda gaaggaaban ay ku yaallin buurtana waxaa ku dhex yaallo god aad weyn markaasu wuxuu ku yidhi godkan waaye halka dahabka uu ku jiro kadibna ciidamadii mid ka mid ah ayaa inta farxaddii katan badatay ku yidhi war godkii dahabka waa la helay alakis ha loo sheego addoomana ha soo dira si aan dahabka ugu soo qaadno ka dibna taliya ku-xigeenkii alex ayaa wuxuu amray gudka inay galaan si ay dahabka u soo bixiyaan ciidamadii ayaa godka isku sii daayay qaar ka mid ah waxay wataan hubkooda halka kuwa kalen ay wataan qoryo dib holcaaga ka shidan yahay dhanka kale eelano iyo saaxiibbadii godka ayay ku jiraan waxayna isku qarinayaan gudka laababkiisa iyo meelaha mugdiga ah waxay wataan wax walba oo lagu dagaalamo sida falaar sayf iyo dhagxaan waaweyn markii ay saas u soo galeen godka ayuu eelano kayle ay isla ogaayeen oo baaq ahayd ku dhafta kadibna raggii isbaydsiga ayaa meel walba wixiy kaga soo rideen warmo iyo falaaro qaarna seefay la galeen ciidankii wax badan ayaa laga dilay qaar baa cararay oo qorgii debka xataa u shidmi waayay godkii ayay uga baxeen kobtayda maaragta elnoiyo raggiisii ayaadaba galay illaa iyo kala bar ayay haddana dhex kaga sii dileen qaar ayaa cararay oo meel ay aadeen la garan waayey taliya ku-xigeenkii als ayaa xanaaqay wuxuuna markiiba qoorta ka goayadeer kadibna ciidamadii ayuu wuxuu ku yidhi ha isdhiibinina godkana ku laabta qof kasta oo godka ku jirana ha la dilo kadibna godkii ayay soo galeen mar labaad laakiin qofna kama helin waxay godkii baareen godkii gudihiisa hal haba kama helin kadibna mid ciidankii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi waxaan arkaa meel aad moodo in laga baxay oo lagu cararay markaasuu taliyi ku-xigeenkii wuxuu yidhi addoommadu si xun bay noo galeen markaan ciidamo badanna way naga dileen celaana iyo saaxiibadii kadib markay ku guulaysteen dagaalkii weynaa waxay ku laabteen keynta halkaas ayayna isku qarinaayaan waxayna sitaan xoogaa hub ah oo ay ka qaateen ciidamadii ay laayeen markaan waxay soo hafaasateen mid ka mid ah ciidamadii gumaystaha intay lugta ka dhaawaceen ayay garbaduubna u xihen mid ciidankii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi maxaad ninkaan u soo qafaalteen oo aad u dili weydeen elano ayaa wuxuu yidhi wakhtiyada qaar ayaan u baahan doonaa waxyaaba badan oo aan u baahana oo noo samayn doonaa anigaana kaaga sheekayn doona arrinkaas oo dhammaystiran mid dhallinyaradii ka mid ah ayaa qoray ay ciidamadii gumaystaha ka qaadeen intuu kor u taaga yidhi elano saaxib hubkan sida loo isticmaalo maba naqaanee maxaan kusuu binnaa kadibna elano ayaa wuxuu ugu jawaabay asgarigan markuu soo caafimaado asiga ayaana bari doono habka hubka iyo saanadaha loo isticmaali doono alex iyo diista oo teendhadii ku jiro ayaa waxaa u yimaadeen ciidamadii oo soo jabay waxayna uga sheekeeyeen wixii ka dhacay godkii dahabka markaas ayuu alegx aad u xanaaqay imisaa nagala dilay markaasay dhaheen todoba iyo toban rag ah ayaa nagala dilay hal asgarina nolosha ayay ku wateen lamana yaqaano halkii ay geeyeen iyo meesha ay u wadeen alakis oo xanaaqsan ayaa wuxuu yidhi waan u tegi doonaa ciidamadoo dhanna waan wadan doonaa addoommada dhanna waa lay doonaa waana ballan raggii ay laayeen in aan uga aaro ka dibna diista ayaa waxay tihi maya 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 yaana la dilin inaan dilna waxaa ka wanaagsan in yurub loo qaado sababtoo ah dana badan ayaa nooga xidhan addoommada la leeyahay la soo qabto qaar badan baa ku jiro oo u baahan in la baabi'iyo elaano iyo inta taabacsanba waa in dhulka lala jaraa alakis oo aad u xanaaqsan ayaa wuxuu yidhi elaano waa in la dilaa midkaas in aan dilo waayo kadibna cod dheer ayuu wuxuu ku yidhi aaway ku-xigeenkeygi markaas wuxuu ku yidhi waa inaad iskugu wacdaa ciidamada sirdoonka oo dhan dhammaantood si ay u soo ogaadaan elaano iyo xulufidiisa halka ay joogaan dhowr asbuuc ayay raadinayeen ciidamadii gumaystaha laakiin kuma aysan guulaysan in ay soo helaan elano iyo asxaabtiisii weli raggii addooma ahaan loo raraayay way socdaan rag badan oo madow ah ayaana yurub loo qaaday qaar badanna silsilado iyo dulli iyo cadaab ayaa layskugu darayaa dumarkoodii waa la kufsanayaa waana la ciqaabayaa loona jixin jeixin maayo asgarigii la joogay elaano iyo saaxibadii u waraystay wuuna caafimaaday ka dibna elaana ayaa wuxuu amray hubka sida loo isticmaalo in uu baro iyo sida loo rido asgerigii wuxuu bilaabay inuu raggii tababar u fidiyo iyo sida hubka loo rido loona isticmaalo markii ay barteen ciidamadii sida hubka loo rido saanadahana loo isticmaalo ayaa elaana amray in mar labaad garbaduub loo xidho sida laga yeelaayana laga tashan doono elaana iyo saaxiibadii oo wada fadhiya ayaa waxaa u yimid wiil yar oo ciidamadii ka mid ah markaasuu ku yidhi ninkii la yidhahda hirow wuxuu dareemayaa xanuun aad u fara badan waa uuna naga fogaaday keligiis ayuuna meel fadhiyaa waxaana ka soo muuqday cudurka la yidhaahda dacunka madow iyo astaamihiisii waxaana waajib nagu ah ninkaas in aan ka fogaanno ama aan iska ilaalinno cudurkiisa isla markii ayuu kor u qiyliyey ebo oo ahaa saaxiibka eelan ugu dhow markaasuu wuxuu yidhi nasiib darradeenay mar labaadna ma waxaana dilaayo daacunka madow daacunkan madow muxuu gumaystayaasha u asiibi waayey markiiba maskaxda eelan waxaa ku soo dhacday fikir fikir uu ka helay hadalka ibo markaasuu ibo intu u soo jeestay wuxuu ku yidhi ibbo asgerigan in aan dilo ayaan rabaa ibo oo degdegsan ayaa inta seeftii la baxay markaas wuxuu ku yidhi haye nakeen elana ayaa markaas wuxuu ku yidhi maya seef maaha qaafkalaa loo dilaya yi asgarigan waxaan kula dagaalamaynaa daacunka madow kadib ibo ayaa wuxuu yidhi maxakawadawaxas elana ayaa yidhi waxaad ogaataa daacunka inuu yahay cudur aad u faafo aadna u daran dilaana ah horta asgarigan hadda ma dilayno marka koowaad yadxun ayaa lagu dhafanaya ama meel xun ayaan ka dhaawacaynaa kadibna waxaan uga tegaynaa ninka dhallinyarada ah ee hiro la yidhaahdo ee cudurka daacunka madow haayo ninkaasmara horewm kow waa inuu dhunkadaa tan labaad waa inuu faruuryaha marmaryaa aadna uu ugu dhowaadaa umana sheegaayo ama dareensiin maayo in uu qaadsiinaayo cudurkan gacmaha ayaan ka xihaynaa waxaana geyn doonnaa meel u dhow xirada ciidanka inta aan cudurka ka soo bixin ayaana la rabaa in aan arrinkan samayno kadib waxaad ogaataa cid walba oo ninkan u dhowaato waxay qaadi doontaa cudurka markii tandhada lageeyo wuxuu la kulmayaa qaar badan oo ka mid ah ciidamada saaxiibadiisa ah sidoo kale waxaa la kulmayaa dhaktarka daaweynaya cid walba oo la kulantana cudurkaas way qaadi doontaa taasina waxay keeni doontaa qayb badan oo ciidamada gumaystaha ah in la waayoy oo ay baaba'aan elano iyo ebbo ayaa hal mar wada qosle markaasay waxy ku dhaqaaqeen in ay qorshahaas bilaabaan asgerigii sidii loogu tala galay markii lagu sameeyey ayay qaadeen markaasay waxay geeyeen meel u dhow ciidamada gumaystaha mar allaala markii ay meesha geeyeen ayay dib uga soo laabteen iyagoo degdegaya ninkii cabaar markuu socday markiiba waxaa arkay ciidamadii gumaystaha kadib way isku bishaareen ayagoo dhahaayo asgarigii maqnaayo wuu soo laabtay asgarigii maqnaayo wuu soo laabtay kadib jenaraal alakx ayaa wuxuu amray ninkan in la daaweeyo lagana waraysto wixii uu soo arkay asgarigii teendhadii ayuu soo fadhiistay saaxiibadiis oo ciidda ka batayna way soo garab fadhiisteen dhakhtarkii daweyn lahaydna sidoo kale wuu yimid kadibna arrinkii ayuu ka sheekaynayaa iyo sidii ay wax u dheceen markaasay wax kudheheen sid ay wax u dhaceen nooga sheekay bal markaasuu yidhi nihow in ay idilaan bay rabeen aniga in a idilaan bay rabeen laakiin ninka la yidhahda halgama elaan waa uu diiday in lay dilo laakiin hal arrin ayaan la yaabay nimankaan sidii ay dumarka uga fogaadeen oo dumarkoodii halkan loo keenay qooq baa nafta ka qaaday kadibna mid dhallinyaradii ag fadhiday ka mid ah ayaa wuxuu yidhi maxaa dhacay marka markaasuu wuxuu yidhi mid iyaga kamid ah ayaa aniga i damcay laakiin waxba iguma samayn anigana waan xirxirinaa woa idhunkaday waa ugu seexday dhowr jeer markii uu sidaas igu soo laalaabtay wuu iga tegay kadibna raggii meesha fadhiyey ayaa qosolka wareegay mid iyaga ka mid ah ayaa wuxuu ku yihaahdane maxaad dareentay markaas waxba ma dareemin laakiin waxaan raba kaas inaan dilo malcuunkaas malcuunkiisa cudur buuba qabay asiga dhan si kale ayuu ahaa wejigiisa foolxumada iyo sida uuu ekaay waad yaabaysa hadaad aragto dibnihiisu waaweynin allah wuxuu foolxumaayeyey oo foolxumaayeeyey subaxaas subaxii xigay asgarigii oo meel iska fadhiya ayaa waxaa ka soo muuqday cudurkii daacuunka kadibna waxaa loo sheegay janaraal alkis in ninkan wejigiisa uu ka soo muuqday cudur aad u daran alkis wuxuu amray in asgarigan la dilo si uusan cudurka u sii faafin laba maalin kadib dilkii asgariga iyo gubitaankii wuxuu cudurkii ka soo muuqday dhakhtarkii iyo ciidamo fara badan kadibna alkis wuxuu amray cid walba oo cudurkaas qabto in la dilo iyagoo noolna la gubo dhowr isbuuc ayay ciidanku sidaas ahayn oo cudurkaas kii laga hela la dilaaya lana gubaayay rag aad u fara badan oo ciidanka mid ah ayaa cudurkaas u leeday kadibna cudurkii waa soo xasilay awooddiisana waa soo yaraatay alakis iyo diista oo teendhadii wada fadhiyay ayaa mid ciidankii ka mid ah u yimid kadibna war buu dhabku yidhi oo ah elana iyo raggii la socday ee saxaabtiisa ahaa meel ay ku sugan yihiin in la soo ogaaday kadibna diista ayaa waxay tihi arrinkan aniga madaxa lagaga dhigo ayaga dhan anigaa soo baabi'inayo elaana iyo xulufidiisana waa soo qabanayaa halkaan ayaann kugu keenayaae alkiys wuu ka yeelay arinkaas waana laysku waafaqay diista ciidamo fara badan ayay wadatay waxayna u dhaqaaqday halkii lagu sheegay elano iyo xulufadiisa diista markiiba waa dhaqaajisay markii ay kala barmaraayeen ayay waxay u sheegtay in ay si degdeg ah u socdaan raggaasna uusan hal xaba ka fakanin elano iyo asaxaabtiisa war ma haayaan waxna ma oga ayagoo meeshii iska fadhiya waxbana ogeen baasaa laysku bilaaba kor iyo hoos ayaa xabadda looga bilaabay elano iyo asaxaabtiisa afarta koon ayaan laga qabtay waana la hareeriyey qayba badan oo ka mid ah ciidamadii elano way carareen halka qayb kalena ay diideen oo ay go'aansadeen in ay dagaalamaan ilaana wuu diiday inuu jilibka nuuxiyo oo uu meesha ka cararo saaxiibkiisa ebo ayuu wuxuu ku yidhi saaxib meesha iskaga carar laga bilaabo maantana adiga ayaa ah guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa goobnimo doonka kadibna ebo ayaa wuxuu ku yidhi saaxib adigane ma caririysid miya markaasuu elaana yidhi maya ma cararaayo kadib ebbo ayaa wuxuu yidhi ma waxaad doonaysaa in lay dhaho guddoomiyahoodii dhammaa ayay kasoo carareen wallay inaana cararayn ayuu yidhi ebbo kadibna elana oo kaylinayo ayaa wuxuu ku yidhi saaxib wakhtila dooda lama joogee isaga carar meesha ebbo ayaa markiiba cagaha wax ka daya elaana dagaalkii ayuu sii watay asaga iyo rag kale oo aan cararin halkii ayayna iska cabinayeen ciidamadii gumaystaha xabaddii ayaana ka dhammaatay markaan oo waxay bilaabeen inay ku dagaalamaan hubkii ay horay u haysteen seef ama falaar afartakon ciidamadii ayaa kaga soo dhowaanaaya kadibna markuu arkay inuusan dagaalka sii socan karin godweyn ayuu isku qariyay elaano kadibna wuxuu go'ansada cid walba oo godkaas soo gashay inuu qoorta u dheereeyo markaan diista way ogaatay in uu godka ku jiro elano labo asgari ayay soo kaxaysatay markaas wuxuu ku tiri elaanow waa inaad isdhiibtaa ma doonaayo in aanku dilo waxaan doonayaa in aan kula hadlo ciidankuna waa og yahay meesha aad ku sugan tahay halkan ayaadan isku qarinaysaa anagu nabad ayaan doonaynaa mana doonayno in aan ku dilno elaanow i rumayso kuma dilaayo kadibna labadii asgari iyo diista ayaa waxay galeen godkii elaano waxba ismaqrin markiiba bannaanka ayuu yimid elaana ma baqaayo mana argagaxaayo dhimashada iyo noloshuna waa iskugu mid kadibna elaana ay hadalkii qaatay markaasu wuxuu ku yidhi inta aad nabad nagala hadlaysaan waan idin ixtiraamayaa ee maxaad doonaysaan markaas waxay tiri nolol baan kugu doonayaa markaas ugu jawaabay ha nololbaad igu doonaysaa geerina waad nugu xakumaysaan nololbaad nala doonaysaan geerina waad nugu xakumaysaan arrinkaas ma arrin wanaagsan ba stmarkaasw tiri al ma shegi karo laakiin dadka caqliga badan sida adigoo kalea waan ixtiraamaa elaan oo dhoolcaddaha ayaa wuxuu yidhi gabar qurux badan oo haddana dagaalyahanad ah waa markii ugu horraysay ee aan arkaayo kadibna diista ayaa ku soo laabatay hadalkii markaas waxay tihi waxyaalaha qaar in laga laabta sooma fiicna kadibna elaana ayaa wuxuu ku yidhi maxaa adiga dagaalyahanad kaa dhigay oo waxaanu halaag ah faraha aad ula gashay kadib diista ayaa waxay tihi sababtoo wa ah waddankayga ayaan jeclaahay in aan difaacana waa rabaa kadibna elaana oo yaab muujinaya ayaa wuxuu yidhi ha waddankaaga waad jeceshahay إن الدفاع ده نو الدنيا الله ما حد وضن كذا جع شاي أو الدفاع تقانا ما حد كسب بالله هذا إذا ماشي الشيء هدي أي كصور الله هين سأي دتك أو بعض بيان خيرات كذا أو قاتن من الدست أي وحيد تري وعلى دك على ملها وأنا دليل لها أرين كأنا مرة ما أقول عليهن كده بإعلان أي وحيد وهذا لون أكسن إن سببت على دك على ما يسو وحواي سو معها إن أدنى قط قف أود قف حكومي كرا يعني باور لإن لأ أدنى قط بركة أنا جا ما حد وجهستان أنا واحد دفاعي ده الكيجا waxaan <muchan> difaacayaa dadkayga waxaana ka difaacayaa idinkan gumaystaha ah diista ayaa markiiba waxay tihi arrinku waa kala duwan yahay oo idinku addoommo ayaad tihiin basharna ma tihiin yacnii bini'aadam ma tihiin kadibna elaana ayaa wuxuu yidhi ilaahay wuxuu naga abuuray aadan i xaawo mana uumin addoommo dadka u khidmeeya mana jirin shay la yidhaahdo addoommo addoonnimaduna waa wax aad idinku samaysateen oo aad idinku rabtaan in aad rumaysaan annagu bashar baa nahnay idinkuna bashar baad tihiin sidoo kale farqihii noo dhexeeya ayaa wuxuu yahay idinku waa cadcaddiin indhihiinnuna waa buluug annaguna waan madownahay dhulkaynii baad timaadeen khayraadkaynii baad dhacdeen dadkaynii masaakiinta ahaa baa layseen haweenkaynii waad kufsateen haddana waxaad doonaysaan inaad anigii dishaan oo dalkayga difaacaayo annagu nabad baan ku sugnaen in aan nabadda doonayna ayaa caddeed idinka ayaa dagaalka keenay welina dagaal ayaad doonaysaan nooga taga waddankaena oo waddamadiina ku laabta kadibna wuxuu hadalkiisii ku soo gabangabeeyey anigu ma raba in aan isdhiibo mana doonaayo in ay arkaan dadka anigoo isdhiibay sababtoo ah dadkaas waxay u haystaan in aan ahay aniga hoggaamiyahooda mana rabo in aan anigoo hogaamiya ah aan isdhiibo niyaddana ey ka jabto haddaad doonayso inaad idisho hadda idil dhiista ayaa hadalladii elano aad u saameeyey waxayna ka fikiraysaa hadalladii uu dhahay kadibna elaana ayaa hadalkala yidhi asagoo dhahayo aniga hadda idil anigoo ka hortaagan idil halkaasna xabad igaaga dhufo asigoo tilmaamayo wadnaa mar walba aniga raginimo ayaan ku dhimanayaa dhiista labadeeda indhood ilin ayaa soo buuxayso markaas waxuu soo dhawaatay elaano waxayna ku tiri sii seeftaada isagoo dhool caddeenaya ayuu xoosiiyey seeftiisii kadibna seefteedii ay inta qaadatay labadii asgari ee gadaasheeda taagneed midna qoorta ka jarta midna wadnaha ka gelisa ayadayna lugta ay iska dhaawacday elaana wuu yaaban yahay maxaa qaldan ayuu is leeyahay markaasi waxay ku tiri elaanuw ord meesha iskaga carar dhulka ay isku tuurtay korna waa uqaalida ciidamadii kale oo ordaah aa gudkii u soo galay war ninkii labadan asgarina wuu dilay anigiina wuu dhaawacay kadibna wuu cararay diista waxay ku laabatay xeeladii ciidanka ayadoo nabarkii weynaa lugta kaga yaal waana la daaweeyey laakiin rag badan ayay ka soo dishay ciidamadii elano ee isbeysiga alkis ayaa waraystay markaase waxay ku tihi elano rag badan ayaan ka soo dilay waxayna u sheegtay in ay elaano qaban weysay oo uu ka baxsaday laakiin rag badan oo ciidankiisa ah in ay soo dishay waxayna tihi waxaa kaloo suurtagal ah in ragga dhintay uu ku jiro sababtoo ah elaano maba arag alkis wuxuu bilaabay in uu ciidamo badan diro kuna yidhaahdo elaanah laga soo baaro dadka la dilay meydkiisii waa laga soo baaray laakiin waa laga soo waayay dhanka kale reer yurub tuuladii yareed ee celaano uu ka soo jeeday ayay iska maamushaan ciidamadii gumaystaha tuuladaas ayaga ayaa gacantu ku dhigay beeraheedii wax soo saarkeedii iyo dahabkii dahabkan waxay u raraan yurub dadkii dahabka iska lahaana addoommo ayay ka dhigeen oo dahabkii ayay ku soo saartaan kadibna doomo ayaa lagu qaadaa oo yurub ayaa loo qaadaa gumaystaha reer yurub dadkii masaakiinta ahaa weli inuu cadaabo ama ciqaabo ama dhibaateeyo kama joojin sidii ayuuna weli wadaa dhanka kale diista way isbadeshay markuu la hadlay celaano fikirkeediina waa isbadele waxayna ogaatay in ay kalad ku sugneed waxay bilowday naxariis iyo in ay u naxariisato dadka madmadow waxayna ka soo horjeesatay asgeri walba oo raba in uu dadkaas dhibaateeyo waxayna gacanteeda kudili jirtay asgeri walba oo raba in uu dumarka kufsado muddo ayay sidaas ku wadday kadibna waxaa arrinkeeda ogaaday alkis aad buuna uga xumaaday maalin maalmaha ka mid ah dhiista ayaa waxay jiiftay teendhadeeda kadibna waxay dareentay sanqaad soo socda indhaha ayay markiiba kala qaaday misena waxay aragtay seef dhuunta ka saaran kor bay usoo fiirisay waxaa seefta ku haaya waa eelaan ayadoo nacsan ayaa halmar la soo booday celaano ma adiga kadibna aad ayay u cabsatay markii uu arkay in ay baqaysana dib ayuu uga degay seeftiina waa ka qaaday markaasuu ku yidhi ha baqin in aan dhib kuu gaysto kuguma aanan imaanin kadibna diista oo yaaban aya waxay ku tiri sidee kusoo kashaalkan markaasuu uu war celiyey dadka madmadoobey mugdiga ayay soo dhex raacaan kadibna diista ayaa waxuu ku tiri hadalkaagii aad ayuu ii saameeyey wax badanna waan ka fikiray waxaana ogaaday in aan ku suganahay qalad weyn io gaf weyn kadib elaano ayaa hadalkii qaatay markaas wuxuu ku yidhi fikirkaaga muxuu baddelay marka ma gumaystihii baa naga tegey mise gumaystihii ayaa wuxuu joojiyey dadkii uu dilayay iyo haweenkii uu kusanaayay kadib diista ayaa murugootay hadal dambanuu ka soo bixi waayey hoosna way fiirisay kumannaan dad ah oo masaakiinna ah ayaad addoommo ka dhigateen dahabkeennuna waa dhacdeen ordaha oo waddankeenna nooga baxa oo waddammadiina aada kadib diista ayaa waxay tiri ma waxaad mooddaa in uu go'aanka gacanteeda ku jiro oo haddii aan dhaho laabta ay laabanaayaan arrinku sidaad muodda wuu ku culus yahay aniga iyo alakis midna ma amrin howlgalkan kadibna elaana ayaa wuxuu ku yidhi waxaan kuugu imid in aan kula sheekaysto maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee aan arkaayo qof qalbi wanaagsan ee ku dhex jira gumaystaha qalbigooda madoobaaday waxaan kuugu imid in aan kuu mahad celiyo sababtoo ah noloshayda ayaad badbaadisay elaana ayaa markala yidhi waan xoroobi doonnaa diistaayee magacaaga ayaan bartay magacaagana waan jeclahay waan xoroobi doonnaa haddii aan doona aan nafteyda ku waaye maxaa <muchaya> yeelay insaanku dabiicadihiisu waa in uu xur noqdaa codsigayga ugu aya dambeeyey ayaa wuxuu yahay inaad dhambaal iga gaarsiiso boqortooyada reer yurub waxaannu doonaynaa nabadgelyo waddammadeenna ku soo dhowaada laakiin si nabadgelyo ah ugu soo dhowaada dagaal maya wax kasta oo dhulkeennu uga baahataan waan idinka iibinaynaa xataa haddii aan rabno aan raqiisa idinka siino laakiin dadkeennu waa inay halkan ku deganaadaan ayagoo gobanimo haysta haddii aad u baahataan qof anaga naga mid ah inuu idiin shaqeeyo waad u soo bandhigaysaan laakiin ma qasbi kartaan si ixtiraam leh ayuu idiin raacayaa ama si ixtiraam leh ayuu idiin diidayaa naga joojiyey dagaalka oo kusoo dhowaada si nabadgelyo ah saaxiib la yidhaahdo elana ayaa qaaradda afrika idinkuugu sugana ee kusoo dhawaada dhambaalkaani wuxuu kaaga yimid wiil madow oo reer afrika ah oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel kadibna elana ayaa wuxuu isku dayay in uu meesha ka tago diista aya wuxuu ku tiri sheekadayda markaan qoraayo waa inaan noloshaada ku daraa sheekadayda oo ninkayga iyo carruurteyda uga sheekeeyo elano ayaa ku yidhi miyay carruuri kuu joogaan gabarse miyaad dhashay markaasay diista ku tiri haa gabar ayaa ii joogto elaano ayaa ku yidhi kulaab ehelkaagii gabadhaas yarna waxaad bartaa jaceylka iyo nabadgelyada iyo cunsuriyadla'aanta elano teendhadii ayuu ka baxay asagoo isqarinaya si aan axad u arag ka dibna keenta ayuu dhex galay ilaa uu ka gaadhay gabagabada keenta laakiin diista waxay ka welwelsan tahay hadalladii uu ku lahaa elano laba iyo tobankii habeenkaasna ooyin ayay ku jirtay oo habeenkaas indheheeda iskuma geen waxayna ka fikiraysaa hadalladii hore ee uu ku yidhi elano oo sidii iskaga socdo ayaa wuxuu dareemay dhagax yar oo dhabarka looga dhuftay gadaal ayuu soo fiiriyey markaasuu wuxuu arkay saaxiibkii ebow iyo rag kaloo asaxaabtiisa ahaa ka dibna elaana ayaa aad u farxay markaasuu xaggooda soo ortay cabbaar markii ay sheekaysteen ayuu wuxuu yidhi ebow uma malaynaynin in aad nooshahay hoggaamiyaheenow markii aan ogaanay in aad nooshahayna waxaan isku daynay in aan aad kuu raadinno ka dibna elaana ayaa wuxuu yidhi aad baad u mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada kaleba ibbo ayaa yidhi rag yar ayaan nahay xitaa labaatan kama badnin maxaan ku samaynaynaa gumaystaha aadka u tirada badan kadibna elaana ayaa ku jawaabay hal qof inta uu nool yahay dagaalkuwuu soconayaa tuuladayna iyo dhulkaynuna waa difaacaynaa dhallinyaradii oo dhan hal mar ayay wada farxeen mid dhallinyaradii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi saaxib maalmahan inta aan ku raadinayno waxaan aragnay alagkiis ku-xigeenkiisa iyo waddada uu maro marka uu dahabka raadinaayo wuxuu maraa waddo aad u dheer waxaana la socdo ciidamo aad u tiro yar kadib elana ayaa wuxuu eegay saaxiibkii ibow markaasu wuxuu ku yidhi ma haysaan qorshihii lagu dili lahaa ka dibna ebo ayaa ugu jawaabay haa waan haynaa laakiin ma aanan samayn waayo waxaan ogaanay in aad adiga nooshahay adiga ayaana ku sugaynay si aan ra'i weyn kaaga helno kadibna elaana ayaa ku yidhi waa inoo iibiri diista ayaa waxay soo gashay teennadii weyneed ee alaks isagoo qudaarta nuucyadeeda kala duwan cunaayo hortiisa ayay soo fadhiisata markaas waxay ku tihi miyaadan ka daalayn dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah in aad layso kadib alaks ayaa si jeasjaas ah u soo eegay asagoo la yaaban wax ay ku hadashay markaasuu yidhi ma dagaalyahanaddii diista ahayd ayaa hadalkaa igu leh aniga oo miyaad u naxariisanaysaa addoommadaas kadibna diista ayaa waxay tihi maya uma naxariisanaayo laakiin aad ayaan u baabi'innay qayb iyaga ka mid ahna yurub ayaan u qaadnay intaasna way nugu filan tahay kadibna alkis oo xanaaqsan ayaa wuxuu ku yidhi boqortooyada ayaa amartay in uu dagaalkan socdo dagaalkaana ma joojinaayo ilaa aan ka dilo hoggaamiyahooda adiga diista haddii uu hadalkaaga sidaan yahay mar dambe kugu kalsoonaan maayo ordiga hor dhaqaaqaddana dhiista oo aad u murugaysan aadna uga xun dhibaatadii ay u geysatay dadkaas ayaa meeshii ka soo dhaqaaqday waxaad ma mooddaa in uu asiibay xanuun nafsiyan ah sababtoo ah indhaheed waxay ku aragtay dad ay si xun u laysay subaxaas subaxii xeegey elaana iyo saaxiibyadiis waxay isku qarinaayeen geedaha keynta ee waaweyn ka dibna waxaa soo maray ku-xigeenkii alakis wuxuuna saaran yahay garneeto ama gaari faras waxaana la socda dhow qof oo asgar ah markii ay maraayaan kaynta kala barkeeda ayaa waxaa ku soo dhacay geed aad u weyn hortooda kadibna geedkii weynaa ayaa waddada ka jaray islamarkiiba kor ayaa dhagax looga keenay aad muodda sida roobka taliya kuxigeenkii gaaligii ayuy ku soo degtay dhagxaantii lagu soo daadiyey mid kamid ah ayaa madaxa kaga dhacay markaasuu suuxay kuwii kalena way naxeen oo naxdin iyo amfariir ayaa ku dhacay waxayna ku dhegeen oo ay ku naxeen qoryahoodii ayagoo xabade iska furay isla markiiba waxaa keenta ka soo dhex baxay celaan iyo saaxiibadii kadibna leebabka iyo warmaha ayay lasoo galeen askartiina xabad ayay iska fureen oo halkaas dagaal ayaa ka dhacay oo labada dhinacba jab weyn ayaa soo gaaray laakiin taliya ku-xigeenkii alakis iyo raggii la socday dhammaantood waa laga takhaluusay elaana wuu farxay marna wuu naxay wuxuu ka naxay ciidamadiisii laba ka mid ah oo meeshaas lagu dilay kuna naf weydey wuxuuna ku farxay ku-xigeenkii alakis inuu ka takhaluuso iyo ciidamadii la socday kadib elana ayaa wuxuu u soo dhowaaday taliya ku-xigeenkii alaks markaasuu maryihiisii wuxuu ku qoray qoraal alakis wuxuu wakhti badan sugayaa taliya ku-xigeenkiisii sida uu usoo daahay iyo dib udhaciisa ayuu aad u la yaaban yahay habeenku markii uu kala barnaqday ayuu ciidamadii wuxuu amray in ay raadiyaan taliya ku-xigeenkii wax la raadiyaba waxaa loo yimid meydkii taliya ku-xigeenkii iyo askartii la socotay ka dibna alekx ayaa loosoo sheegay sidii ay wax u dhaceen ilaa iyo alekx uu ka yimid goobtii ay meydadka yaalleen indhihiis ayuu ku arkay taliya ku-xigeenkii iyo askartii la socotay oo la laayay intii uu meydkii eegaayay ayuu wuxuu arkay hadal ama kelmad aan la fahmayn oo ku qoran maryihii taliya ku-xigeenka kadibna wuxuu yidhi qof dadka tuulada ka mid ah ii keena si uu hadalkan igugu fasiro xoogaa kadib ayaa waxaa la keenay ninkii fasir lahaa kelmadda kadibna alakis ayaa asigoo cadhaysan ku yidhi ma awooddaa in aad hadalkan ii fasirto ama ii akhrido ninkii ayaa wuxuu eegay qoraalkii ku qornaa dharkii uu watay taliya ku-xigaenka alakis madaxiisa ayuu kor u soo qaaday oo alakis ayuu eegay asiga oo aan hadlayn alaks ayaa inta aad u qayliya wuxuu ku yidhi maxay tahay kelmadda meesha ku qoran markaasuu ninkii yidhi waxaa ku qoran meesha halgama elano ayaa ku qoran kadib taliya alakis ayaa aad u xanaaqay alakis ayaa ciidamadiisii kusoo laabtay asaga oo aad u xanaaqsan markaasuu yidhi ciidanka oo dhan waa in ay heegan galaan waana in ay isdayaariyaan waa in ay taliyaasha dhan ay soo baxaan kadib alakis ciidamadii ayuu wuxuu ku amray in loosoo aruuriyo carruurta tuulooyinka jooga dhammaantood lana soo qafaalo kulligood kadibna ciidamadii waxay bilaabeen in ay ka soo qaadaan carruurtii hooyadood iyo aabahood ayagoo qasbacay waxaynu ku dumiyeen guryahoodii ayagoo xog uga soo qaaday carruurtii dhammaantood qasab ayaan looga soo qaaday caruurtii yaryareed way iska oynayaan dumarkii dhalana way ka dabaqaylinayaan nimankii odayaasha ahaana murugo ayay la dhiman rabaan kadibna carruurtii ayay xirxireen oo xarga adag iyo silsilada ayay ku xirheen muuqaal kii ugu xumaa iyo kii ugu xanuunka darnaa ayay ku sameeyeen intii uu socday gumaysigii reer yurub dumarkii iyo waayeelladii iyo aabayaashii dhalay carruurta waxay la yaaban yihiin maxaa lagu samayn doonaa carruurtiinna alx ayaabannaanka usoo baxay markaasuu ku yidhi dadkiiarinkaaniaalmar sababtoo ah waxaad qariseen malcuunkii la odhan jiray celaano ilmihiinna waxaa badbaadin kara ama furan karo celaano haddii uusan biri isu soo dhiibin ilmahan yar waxaan ka jari doonaa labada logood iyo labada gacmood si ay ugu noolaadaan noolol kala dhiman arrinta meesha ka socota waxay aad u caragelisay diista ka dibna alakx ayaa inta u timid ayay waxau ku tihi maya sidaas ha suubin carruurtan masaakiinta ahna iska sii daa maxay kaa galabsadeen waxba kalad ma laha ee iska sii daa carruurtaan kadib alaks ayaa wuxuu diista ku yidhi amos adiga waa lagaa shakisan yahay kiyaano qaranna waa samaystay awaamiirtii u taalay saldhiggaanna waad jebisay adiga arrinkaaga gadaal ayaan ka geli doonaa xisaabtaadana waa wax ii dambeeya kadibna alakes dadkii carruurta dhalay intuu soo fiiriyey ayuu wuxuu ku yidhi waxaad haysataan wakhti aad ku raadisaan elaano si uu naftiisa u soo dhiibo biri subax laakiin haddii uusan issoo dhiibin caruurtan mid mid ayaan gacmaha uga jari doonaa dadka oo dhan aad ayy u murugoodeen wadda u furan ma jirto in ay raadiyaan elaana mooye wakhti badan markii ay raadinaayeen ayay waxay arkeen elano iyo ebbow oo fadhiya meelgod ah ka dibna mid ka mid ah odayaashii dhalay carruurta ayaa u yimid markaasuu wxuu ku yidri markaasuu wuxuu ku yidhi elano alakiis wuxuu qafaashay carruurtii tuulada joogtay dhammaantoodna lugaha iyo gacmaha ayuu ka xirxidhay wuxuuna yidhi birita subaxdii haddii uusan elano isu soo dhiibin carruurtan waxaan ka jari doonaa lugaha iyo gacmaha si ay uga noolaadaan nolol kala dhiman dadka oo dhanna adiga ay ku sugaayaan sababtoo ah wakhtigu birita subaxdii ayuu ku eg yahay haddii aadan ninkaas uteginna haddii aadan ninkaas u teginna carruurtan dhammaantood lugaha iyo gacmaha ayuu ka jari doonaa elaana aad ayuu u murugooday indhihiisana ilmada ayaa soo buuxisay si murugala ayuu wuxuu u yidhi wakhtiguwaa dhowaaday u tag oo u sheeg elaanu in uu is soo dhiibaayo alkiisna waxaan ka rajeynayaa inuusan ilmaha masaakiinta ah baabi'in ka dibna ibow iyo saaxiibadii kale ayaa iska ooyey ibow ayaa wuxuu ku yidhi maya maya ha isdhiibin aniga ayaa isdhiibaayo laakiin elaanu wuu diiday maya ayuu yidhi iska caabinta adiga ayankuu daaya wixii hadda ka dambeeya aniga xukunkeygiina wuu soo dhammaaday laga bilaaba maantana adiga ayaa ah hogaamiyaha gobonimadoonka qoraxdai ayaa soo baxday dadka oo dhan waxay sugayaan elano ilmihii sidii ayay u xirxiran yihiin alakis iyo ciidamo badanna waxay hor taagan yihiin dadka masaakiinta ah ee meesha ku xirxirhan isla markiiba alakis wuxuu maqlay codka dumarka ka soo baxaaya ay ku mahadinayaan soo muuqashada elano mid ciidamadiisii ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi qof labada gacmood kor u taagaya ayaa wuxuu ku soo socdaa saldhiga ciidanka kadibna ciidankii qofkii ayay ku ordeen ninki waaba elano qoraga baadkiisa ayay ku garaaceen ilaa uu ka sooxo baadka qoraga iyo laad iyo wax walba oo ay awoodeen ayay ku garaaceen ilaa iyo dhiiggiisa uu daatay madaxa iyo meel kasta dhaawacyo badan ayaa ka soo gaaray kadib alakx ayaa ciidamadiisii wuxuu ku amray in ay u sameeyaan geeda waaweyn oo lagu daldalo diista ayaa soo istaagtay waxayna u soo dhowaatay elano markaasi waxuu ku tiri uma malaynaynin in aan muuqaalkan kuga arki doono dhambaalkaagana waan u diray boqortooyada reer yurub sidii aan dhambaallada ugu diri jiray sayigeyga iyo gabadhayda nin geesi ah ayaa tahay ee ecafi كدب إعلان أو دول عدين على إيه مركز هيري روب كلها وط وحد أشجعتها إن غارد أفريقيا ويلير أو كيس الدفاع إن دل دلال وحكمه على كيس كر أيوك إيه جاية ديست إعلان إيه واحد أحمر عايو كدب مركي تيرر كي لسوق جوي إيه للسوري ماشي لوجود الدل لها إعلانه أيو إذا ما ذي كأمر ماشي لوجود الدل لها إنه كحرق وحكى لو يري دتك مساكين تأهنا إسكسي داعي إعلانه أيه استهجد دتك ورتضة مركز سويري ما أنتوا حفلين هنا حكم دل دلاله أه. وحنا اللي جوفلين يا ملحن أو نجسور جيستي بوق يسوحن iyo mucaaradnimo ayaa lagala hor yimid markaasuu ciidamadiisii ku amray in xabad dadka lagu furo dadkii markii xabadda lagu furay ayay wada aamuseen qof hadlana waa la waayey kadibna oday dadkii ka mid ah ayaa kor u qayliyey markaasuu yidhi wiilkaygii elano shacabkaani mi himnaami doonaan reer yurub wax ay ku sameeyeen madaxeena ayaad kor u qaaday reer yurub ayaad naga celisay adoon hub haysan ilmahaani markii ay waaweynaadaan caruurtooda waxay uga sheekay doonaan in aad adiga ahayd geesi weyn afkayga iyo anigoo ku hadlaaya afka qabiilada waxaan ku leeyahay gobannimoaad u dhalatay halgamaelno alakx ayaa qoslay asagoo ku jeesjeesaya hadalka odaga uu yidhi kadibna qorigiisii ayuu ku taagay si uu u dilo halgama elano in yar kadib ayuu qorigii hoos uga dhigay markaas wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa in lagugu yeedho janaal diista kadibna diista ayaa loo keenay kadib diista ayaa waxay u soo dhawaatay alaks markaas wuxuu ku tidhi maxaad iga rabtaa aniga alaks ayaa markiiba wuxuu yidhi asagoo kor u qaylinaayo dadku waxay leeyihiin dagaalyahaanadda lagu magacaabo diista waxay u naxariisataa addoommada madmadow waxayna jeceshahay geesinimada halgama elaano aniguna waxaan leeyahay hadalkaasi waa been si aan idinkugu caddeeyo toogashada maanta dhecaysu waxaa fulinaya jenaraal diista kadib buskooladiisii ayuu u dhiibay ayadoo aad u jaraynaysa aadna u naxsan bustooladii ayay labada gacmood ku qabsatay meeshii laga rabay in ay dhanka elaano ula jeesato ayay dhankii qabiilada u soo jeesatay markii ay dadkii fiiriday ayaa waxay aragtay in uu qof walba hoos fiirinaayo oo madaxiisa uu hoos u jeediyey carruurtii iyo dadkii waayiilada ahaa ayay eegtay markaase waxay aragtay murugada wejigooda ka muuqato kadibna diista oo kor u qaylinaysa ayaa waxay tiri magaaladaani maalin maalmaha ka mid ah way xuroobi doontaa maalin maalmaha ka mid ah ayay gobannimada u dhaboobi doontaa owlaaddeedu maalin maalmaha ka mid ah ayay waxbaran doonaan aniguna ma doonaayo in ay taariikhdu qorto halgamaagoodii waxaa dilay dagaalyahana diista kadib markii ay intaas tiri ayay biskooladdii waxay iska saartay sujuudda markaasay xabad isku dhafata xabaddii ayaa madaxeeda ka dhex baxday kadibna dhulka ayay ku dhacday halkaas ayayn ku dhimatay diista dadka oo dhan afka ayaa juuqda gabay alakis naftiisa afki iyo gacanta ayaa isku qalalay dadka oo dhan naxtin baa soo wajahday waayo halka qof ee gumaystaha ku jiray ee u naxariisanaya maanta ayuu dhintay kadib alakis ayaa ciidamadii wuxuu ku amray in la aaso gabadha saldhigga qayb ka mid ahna lagu aaso markii ay ciidamadii gabadhii soo aaseen alax markaas ayuu inti istaagayciidamadiisii wuxuu ku yidhi aniga aad ayaan u fikiray qof qalbi madowna maahi si aan u dilo halgama elano ninkaan kaxeeya indhaha dadkana ka qariya waxaadna geysaan meel kaynta dhexdeedaa oo cidla ah kadibna xabadokor urida dadkana waxaad u sheegtaan in aad halgamaa elano disheen kadibna aasteen kadib markii ay ciidamada xabadihii fureen qof kasta wuxuu u qaatay in elaano la dilay soddon sanno dhacdadaas markii ay dhacday kadib mid ka mid ah gabar u dhalatay wadamada yurub oo ah gabadhii aan horay uga soo hadalnay ee markabka saarneyd aadkan u quruxda badnayd ayaa waxay isku dayday in ay gasho mid ka mid ah saldhigyada ciidammada joogaan kadib waardiiyihii saldhigga ayaa wuxuu u diidey inay saldhiga soo gasho markaas ayay waxay usoo bixisay warqad cad oo dheer waxayna ku tiri hogaamiyaha dhan ayaa ii fasaxay in aan saldhigan galo waxaana raadinayaa afrikaantii hore ee dagaalada geli jirtay ee xorriyadoonka ahayd kadib ninkii ayaa wuxuu ku yidhi maxaad ka doonaysaa dadkaas markaas ayay waxuu ku tiri qof ayaan ka raadinayaa dadkaas dhexdooda askarigiina wuxuu u fasaxay in ay saldhiggii gasho kadib markii ay saldhiggii soo gashay ayay ciidamadii waxay ku tiri waxaad ii sheegtaan qaybta ay joogaan addoommadii hore ee afrikaanta ahaahalka ay ku xiran yihiin kadib waxaa la geeyey meel ay ku yaalliin qolal aad u fara badan oo rinji caddaan ah ay marsan yihiin qol kasta waxaa hor fadhiya dadkii hore ee laga keenay afrika addooma ahaanna loosoo watay waa afrikaantaiy ka qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay yurub wakhtigaas kadib waxay soo ag martay qol uu ku jiro nin waayeel ah oo afrikaan ah aadna u xanuunsan waxaana la joogtay gabar kalkaalisa ah gabadhaana qol kasta oo ay soo ag marayso waxay weydiinaysay qofka qolka deggan magaciisa kadibna markii magaca loo sheego haddii uu naqa waayo magacii ay rabtay waa ay ka gudbaysay markaasi waxay gudbaysay qolka ku xiga waxayna go'aan ku gaartay in ay weydiiso kalkaalisada qofka ay doonayso markaas waxa ku tihi waxaan raadinayaa qof dadkii hore ee afrikaanta ahaa ee addoom ahaan halkan loo keenay laguna magacaabo elaano ninkaasi miyuu nool yahay elaano kadibna kalkaalisadii ayaa xoogaa fikirtay markaas waxay ku tiri haa waan maqlay magacaas ee inamari gabadhii kalkaalisada ahayd iyo gabadhii kale way soo baxeen kadibna waxay imaadeen qolkii uu degganaa kadibna waxay aragtay oday aad u weyn gabadhii ninka raadinaysay ayaa su'aashay markaase wuxuu ku tihi magacaagu ma elaana baa kadibna ninkii madaxiisa ayuu ruxay jawaabkale lama siin kadibna gabadhii waxay dareentay inuu asiga yahay dhinaciisa ayayna soo fadhiisatay markaase waxay ku tiri magacaygu waa daanaa wax badan ayaan kaa garanayaa wax badanna waanku maqlay halkan waxaan u imaaday in aan raadiyo ama ambaaro dadkii hore ee halgamayaasha ahaa gaar ahaanna addoommadii afrika laga keenay waxaan doonayaa in aad igaaga sheekayso qisadaada iyo noloshaada haddii aad igaaga sheekaysana waxaan kuu samayn doonaa wax walba oo aad jeceshahay kadibna wuxuu ku yidhi ma wax kasta ayaad ii samaynaysaa markaasi ku tira haa taliya ka mid ah taliyayaashii saldhigga ciidanka ayaa waxaa u yimid nin ciidamada saldhiiga ka mid ah markaas wuxuu ku yidhi gabar la yidhaahdo daanaa ayay waxay ku sugan tahay qolalkii ay ku xidhnaayeen addoommadii hore qol ka mid ah waxayna raadinaysaa nin la yidhaahdo elano ka dibna taliyihii ayaa yidhi elano wuxuu ahaa nin geesi ah in badan ayaana dagaal isla galnay intaas oo dagaal ayaana wadagalnay anigae asiga nin aad u geesi ah ayuu ahaa waddankiisa ayaa laga soo waday ciidammadan yurub ayaa lagu daray haddana iyadoo saas tahay nin libaax ayuu ahaa toban dagaal wax ka badan ayaan wadagalnay lamana dilin lamana qafaalan ninkaas reer yurub haddii uu ka soo jeedi lahaa boqor buu ahaan lahaa dhanka kale oday ilahna wuxuu la sheekaysanayaa gabadhii daana ahayd markaasuu sheekadii siduu u waday ayuu wuxuu ku keenay dagaalyahanaddii la odhan jiray diista waxay diidday in aniga la idilo markaasay waxay goysay nafteeda ayadoo lagu amray inay aniga iddisho ka dibna ayada ayaa isdishay waxayna dooratay in ay nafteeda goyso maalinkaas aniga murugo weyn ayaan dareemay waxaad ba moodaysaa in ay ahayd jacaylkayga amaba qof xigaalkayga ah in la dilay alaks wuxuu amray in aniga laysku ka hareereeyo si aysan cidna iyo arag kadibna xabaddii baa layska furay laymana dilin aniga dadkii iyo tolkii aan ka dhashay waxaa loogu sheekeeyey in aniga lay dilay kadibna ciidamada ee aaseen aniga dhan inta lay qaada ayaa sanduuq laygu riday kadibna doon ayaa laysoo saaray markii doontii laysoo saaray ayaa waxaa i yimid alaks markaas wuxuu u yidhi anigu ma dilaayo nin sidaadoo kale ah geesina ah hortayna waxaad soo istaagtay adigoo wax uba ah aadan haysanin sidaas oo ay tahay dad badan ayaa naga dishay waadnala dagaalantay waxaadna nagula dagaalantay dhagax gamuun seef geedo iyo daacuun iyo wixii aad awoodday haddii aadan naftaada carruurtii yaryarka ahaa aadan ku furan lahayn walle inaanu ku soo qabanayn lagumana qaban kari lahayn waxaad tegaysaa yurub waxaadna ka qayb qaadanaysaa dagaalada ka dhacaayo yurub waxayn u baahan yihiin nin adigoo kale ah awoodna leh adigoo kale maba ku fiicnid geerida kadib alakis markii uu sidaas yihi oo iga tegay kadibna yurub ayaa lay keenay ciidamadii ayaa laygu daray waana lay tababaray waddankii waddankayga haystay ee dullaystay ayaan difaacay dad badan oo aan waxba iga galabsan ayaan laayay wax ka badan toban dagaal ayaan galay haddana sidaas oo ay tahay mowdku ima dooran sidii ay saaxiibaday u baaba'een amaba u dhinteen haddana waxaan ahay nin waayeel ah oo aan dagaal iyo waxaa aan geli karin meeshaan ayaana la keenay halkan ayaan shan sana ku suganahay soddon sana ayaa ka soo wareegatay markii waddankaygii laga soo waday haddana sidii ayaanu jeclahay waddankaygii waxbana iskama aanan bedelin waana jeclahay in aan mar uun tago waxaan maqlay in uu boqorka go'aan soo saaray ah in ciidamadii afrika laga keena waddamadooda loo celiya ah waxaan kaloo maqlay in uu waddankaygii xoroobay goobinimadaasna waxaa iska leh haliyeeyaddii la odhan jiray diista waayo dhambaalkii aan soo qoray ayaa boqorkii gaaray gabadhii daana la dhahaya aad aya iskaga oyd waxayna aad u dhegaysanaysaa sheekada elano kadibna markii uu sheekada dhammeeyey ayay ku tiri wax kasta oo aad jeceshahay iga codso xataa haddii aan ku dhimanayo haddaad doonayso in aad guursato waan kugu caawinayaa haddii aad doonayso in aad xurowdo oo aad noqoto muwaadin reer yurub ah waan kugu caawinayaa haddii aad doonayso in aad saldhiggan ka baxdo oo aan guriga ku iibiyana waan kuu rumaynayaa haddii aad doonayso in aad waddankaaga ku laabatana waan kuu rumaynayaa kadib elaana ayaa dhoolo caddeeyey markaasu wuxuu ku yidhi waxaas oo dhan ma doonaayo gabaryahay quruxda badanne waxaan doonayaa in aan ku laabto wadankayga waxaana doonayaa wakhtigakaga haray adduunka in aan halkaaskudhamaysto waxaan doonayaa in aan wadankayga ku laabto ma doonayo in yurub laygu aaso ee waxaandoonayaa in wadankayga laygu aaso kadibna daana ayaa hadalkeedii sii wadatay markaas waxy ku tiri waxaan kuugu dhaaranayaa in aan arrinkan kugu caawiyo iminka waankaa tegayaa muddo kooban kadibna waan kuu soo laabanayaa afar maalin kadib elan oo qolkiisii iska fadhiya ayaa waxaa u timid gabadhii ladhahaydaana waxayba siddaa warqad ayadoo aad u faraxsan <mimitation> ka dibna waxay u soo dhowaatay elano markaas wuxuu ku tiri wuxuu boqorkii ugu waafaqay in aan dibkuugu cediyoy waddankaagii geesigii weynaayow elano ayaa iska ooyay markii ay u sheegtay hadalkaas ka dibna gabadhii daana ahayd iyo elano waxay soo gaareen tuuladii iyo waddankii elano dadkii oo dhan ayaa ku soo xoomay oday dadkii ka mid ah ayaa markuu arkay elano dhowr tilaabood soo qaaday isagoo eegaya elano aadna ula yaaban ninkaasina waa ibbow daana ayaa waxay soo qabatay labadii gacmood ee elano waxay ku tidhi haddii aannu soo gaarnay halkan waa ilaahay mahadiis dadkaaga ayaan kaaga tegi doonaa waana uga warrami doonaa in aad tahay hoggaamiyahoodii waxaan kale ugu warrami doonaa in aad nooleed ee aadan dhiman laakiin inta aanan <imitation> waxaasoo dhan <imitation> samaynin arrin sir ah ayaan kuu sheegayaa ka dib elaano ayaa fiiriyey daana uuna dheg raariciyey waxa ay u sheegi rabto waxay ku tidhi aabbahay markii uu dhintay ayaan qolkiisa galay waxyaaba badan ayaa yiilay bugaagaa tiilay dhambaalaad tiile iyo waxyaaba kaloo aad u farabadan kadibna waxaan akhris ku bilaabay dhambaaladii ay hooyadii soo diri jirtay dhambaal kamid ah dhambaaladaas waxaa ku qornay hadalkan waxaa la keeni doonaa adoomo fara badan yurub adoomadaas waxaad kadhex raadisaa nin la dhaho elno waxaad suubisaa haddii aad ninkaas iibsan karto iibso haddii aad si kale ku heli kartana ku hel waxaan kaa doonayaa ninkygo ninkaas in uusan ka qayb gelin dagaalada yurub wax kasta oo ninkaas rabo u rumee kadibna elno markii uu hadalkaas maqlay ayuu wxuu yidhi alla maxay saaxiibad wanaagsan ahayd diista waxay ahayd gabar goobnimodleh nolashayda ayay badbaadisay waddankayga ayaan ku soo laabanayaa maanta anigoo nabad qaba waxaan u sabab ah in aan waddankayga ku soo laabto waa diista kadibna ilaana ayaa gabadhii madaxa ka dhunkooday ka dibna daana ayaa hadalkeedii sii wadatay markaas wuxuu ku tihi aabbahay wuxuu ka cahiisanaa hooyaday oo afrika soo aaday gabadheediina ay ka soo tagtay iyo ninkeeda marka dhambaallada ay hooyaday soo dirto aabbahay ma uusan akhri jirin oo wuu ka xanaaqsanaa aniguna maanta waxaan fulinayaa daddaarankii hooyaday oo ahaa <muchas> elaana in aan wax u qabanno anigu waan iska laabanayaa oo taariikhdaynu halkaan kuma wanaagsana oo halkaan si xun ayaan ka yeelnay kadibna elaan ayaa wuxuu ku yidhi ma laabanaysid adigu nabadgelyo ayaa noogu timid qofkii nabadgelyo noogu imaadana halkaan wuu nala joogi karaa weligiisnuunala joogi karaa hooyadaa miydkeeda halkan ayuu ka adsan yahay ruuxdeedana dhulkan ayay kor saaran tahay haddaad doontana wiligaa xitaa waa nala joogi kartaa kadib ibow oo yaaban ayaa dadkii ka soo dhex baxay markaasuu elaanu u yimid hab ayay is siiyeen asagoo aminila in uu cilaana nool yahay allah saaxib hoggaamiye maadan dhiman miyaa waa cajiib waanba la yaabanahay waxa ay indhehayga arkaayaan kadibna celaana oo aad u faraxsan ayaa wuxuu yidhi saaxib ma dhimman ee waa nool ahay labadii oday baa isku ooyey markaasay labadooda halmar wada dheheen waxaanu ahaanay xur oo dad xur ah ayaan naqannay waan xoroownay waan xorownay labadii oday ayaa isla wada oyday markaasay hab issiiyaan markaasey waxay issoo xasuusiyeen wixii ay dhib soo mareen markaasaa dadkii dhammaa hal mar u wada sacbiyeen ma qiyaasi karo waxa ay ka geysteen reer yurub qaaradda afrika dil boob dhac kufsi cunsuriyad gunnimo gaajo wax walba ay ku sameeyeen kaaradda afrika in ka badan laba iyo toban milyan ayay waxay usoo qaadeen qaaradda afrika laba milyan oo ka mid ah waxay u baaba'een silac iyo rafaad iyo gaajo dad masaakiin ah ayay dhulkooda intay ugu imaadeen ay weliba addoommo ka dhigeen kana ganacsadeen kaaradda ameerika iyo yurub ayaa laosoo qaaday si looga ganacsado addoomo ahaan qaybo ka mid ah waxay uga shaqaynayeen beeraha iyo waxsoo saarka alka kuwa kalena ay ka shaqaynaayeen warshadaha iyo dahabka kuwa kalana waxay ka shaqaynaayeen shaqa kasta oo adag halka qaarna lagu daray ciidamada ixtiraam iyo mas-uuliyad toona loo eegi maayo awood iyo qoray baadkiis ayaa lagu waday ilaa iyo laga soo saaray go'aankii kongareska uu soo saaray aqodyoideedii go'aankaas oo diidayay cunsuriyadda iyo in addoommada laga ganacsado labada kun iyo sideeddii dowladaha yurub waxay ku dhawaaqeen labaatanka maarso in ay tahay maalinta addoomaha adduunka ilaa iyo hadda cunsuriyadda maraykanka iyo yurub way ka socotaa weli waa la diidayaa dadka masaakiinta ah ee reer afrika cunsuriyad iyo in la dhibaatay ayaa lagu wadaa waxa lagu haystana waa inay madow yihiin qaaradda afrikana ay ka soo jeedaan